Thank you, Master. What's that? Be a kid. Kama baxa haye way ugu dhex jiray nacalad ba adiga iyo hooyadaada isoo qarmoon ba ku taal. Ina sil qarmoonkii ba raadinayay. Laba hayana mid bay ugu dhex jiray wala waa waayay. Ta ku raadinayaa soo noqdeyso. والله أنا كبح هذا حدا صام على برودي وياشو ذي بعنا تفقه هيا مع أيوي كود بعنا أنت صافقة هيا برت يقول رئيس يدور اللوده حتى وصل صار هيا ما أنت ما أنا كحره هبينك حلا هيا وتجوي يدور قرمونة بامبر يا وحي كشد أنت هبش يدور آه قرمون كودي يوصل يستناق يا عين rag wala bumper xiran oo futada dheer ku wada sita fannah ay nagu soo siiye halkaas oo geedi la harsan kar waayay qaramoonka iyo balaayada iyo waxa dabadooda ka dareereysan nimanka lala yaabay weligay ma arag rag dagaal u socdo futada bumper u xiran yahay laakiin waxa la siyaabanahay nimanka artiga ee meesha fadhiya raga bumper ku xiran yahay hor fadhiya ورقم بامبر بابا وحدنا هورس فديدين بامبر بابا وحدنا رقنا هورس فديدين بامبر نينو بامبر وحدنا ياي يا وعيد انتو قدو القادة واي يعني كم حيا هيدين فايسبوك اي الى يوم مر لكتك هو قلي اح مركا هوادا لقوة ضعوناي يعني فايسبوك اي دونا ينو محيا هيدين وكاكالو ما يستو ورماش انا عددك كعونا halkaan aan dadka ku qararamsado meel aaniga dadka ku cuno meel oo socondo toonta maaha dubaha hadaa doonaysaan remote-kaas aan futadeeda kaga shidahaya cayd bay u dul qaadan waayeen markaas oo aniga maxay ahaydeen iga kaloomaysanaya warabayro facebook ayaa ka kaloomaysto meeshan meel ayaa ka kaloomaysta meeshan ayaa ballan baa ku qaadan ninka ugu talagalay inaan ku karbaasho samada ku dubto سماله لغو قدو بهايا وغالغو شيلة هايا محايا هاي داي اين مسيو قالي كرتيد خات كان مردن بي هادا لغو لغو هلا مقع عاقان هلا لكن ما مقع عياد دي مقع عياد اي دا قار كود قو قرأي ما انت دو ارادين هاي ما يقان شير ارادي لابا يحايين مدبان واي مدبان ويقو دحشري إلى هذا العيدون حتى مهل إنه يقول حشري يينا كسارة لكن قاربا كسارة وهي قاب كلا يسكو خايمو وحويان إن تات كان يسي وحوا ما يبرني الهربادي ما لكو كلي في يسي وحويان قاب كلا يسكو خايمو مركا دون السقفك وهالك عذاب كاغا ورابي لو عذاب كش ضي عذاب تبي سلي مركا سلا وقبحها marka qofku wuxuu raadinayaa kamaradda inuu soo qabsado kamaradda markuu inuu soo qabsado uu soo galana wuxuu taabanaya wuxuu galaya maxay ahaydeen in feberka ama masjirka marka haddana marka hore magaciisa aad xafidsan qofka ma sidaas u baloogtid kuma baloogtamahay uu taqraarmaya halkaas maanta dhaku dhex fadhi abowcadkaaga maxay ahaydeen ka googoyn saasay sameeyaan dadka ilbaxa laakiin kuwaan ilbaxiin maayna waxay ahaayeen tuugo isagoo kamaradda ku jiro maasan jarka waca isagoo marka waa waay saan u dhalad garaya halkan kama saari kartid haddaadan lifeka kama saari kartid maba halkaa kama baloogayn kartid haddoo maasan jarka iyo inaad taleefankii ka baxdido raadisid qofku wuxuu ahaayo qaybta uu kaga jiro taleefoonkaaga oo kaa wa masajirka whatsapp ka fiber ka meesha uu kaa wax meel buu kaga jiraya meeshaas uu ku dhex fariisan ah waa filanka la isku qaayimo laakiin anaga waxa soo garaada gooyni dadka anaga mar hore kaba la durmarno hufirka ka dhignay baa anaga rabay inay nagu dayaan mana nagu dayaysan ugu soo aan bixi abu hufir
kooxdaani wuxuu fargareeyay waxay rabaan inay igu soo caan baxaan adeer dadka badawda oo masaakiinta sira aniga meeqa sano laifkayga dib u galo meeqa sana dhex fadhiyaa anaa rabtaa marka inay khaayintid bal waa kaasi go bal waa kaasi ka bax bal waa kaasi reer baadiya dharas wuxuu bartay sida loo qanayso oftada la iswaalka laysaga si oftada loo dhigto ani maa igu dayeysiin anaa igu daye markaas waxaa rabtaa inaa facebookayga ka dhex kaluumaysatid oo ku cunaa wallahi adi aabahaaba reer baadiyihii ku dhalay dharaskaaba siyo habartaadi xun reer baadiya ahayd ee ari raacda ahayd ee dibjireedda ahayd fucking bitch waa kan hadda ka iigu dhex jira waa kan haddana I will be keep xabadaas ay wareysay waa carre ma jeedin waa carre ma already ma caawa waxa fidsanayba aba carre iska daa waa qofka reer meeshu ii dhex fadhiyaa facebook waa qofka reer laba yahay mid waa bloga magacsa waa laakiin kan hadda hela ana idi tusaya gabdhaha khaayimo iyo wiilasha la khaayimo oo life ka lagu khaayimo waxa qofka magaca uu hore horta kamarada markaas soo qabalsiina magaca iska xafida hadda aniga ninka wax ugu khaayimay magaciisa si fiican ma xafidin hadda dad badan baa igu jira waa inaa life ka baxday magaciisa raadisid qaybaha uu kaaga kaala jira du feberka friends kaala yahay whatsappka feber kaala yahay friends facebook friends ayaa hadda qofka magaciisa waa haya waa arkay laakiin mar dambe facebookaga ma baadir garayn karo already magaciisa waa hela laba yahayeen mid waa qabta mar dambe ma baadir garayn karo facebookaga waayo blog maxaa ka saaraysaa feberka whatsappka fiimada iimada meel kasta waa ka blog garaynaysaa hadda magaciisa xafidsan tahay laakiin hadda marka hore magaciisa aad xafidsanayn oo sida hadda aniga kamaradayda aan kasoo qabto call conference wax kaloo kugu xiri karaa dadka khadka si fiican u yaqaala reer baadiyaha oo kale maaha hadda isaga reer baadiya isagoo la raadinayo oo dharosa laba yahay mid waa helay dharoski aan raadinayo haduu reer magaal yahay magaciisa muu soo casaar lahaa oo reer hadda magaciis intuu soo galay magaciisana waa arka ba dharosnimada fiir isagayaa kusoo noqa kaas maa reer magaala waa u gabalay magaciisa waa waaye marka hore laba yahay mid waa hela midaa raadinaya hadda dharos waa soo noqda abu dharosow intee ka biicabe marka maanta dhan kugu tufo oo kugu tufo oo ku shiilo oo adiga iyo hooyada iyo aabaha iyo ayeyda iyo adeerka aan kabsad ka wada dhigo oo aan facebookaga dhammaysta inta aa friendsigala leedahay dhan lamagacaaga already waa arkee aan blog kuu saaraya dharrig meel kas markaasaan bablik kusoo dhigaa aan leh iska ilaaliya ninkaa hebel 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 baaldaa magacaas kusoo galaa waa khaniis remuutku arka remuutka ftala inaan kaga fugu doonaayo laaniga ma hayo gusan ku fugay fakin foqal fakin bitch maxamed cabdiraxmaan meesha maanta aniga kama baxaayo xaraan inkastuu khaniiskiiba futadiisa beeciyo xeer mooye wax kale iyo malax baa ka timaada inkastay sharmuutada wareegto oo waalato goblan baanahay iyo sadaqaysiiyo horta ku dambaysaa bal dhilla iyo sharmuuto qabiilo ma difaaci karaa inkastay sharmuutadu fakinka ku raagtay iyo suuqyada meerto goblan baanahay sadaqaysiiyo ku dambaysaa inkastuu khaniiskuna futadiisa beeciyo yaa inkastuu khaniisku futadiisa beeciyo malawadkaa bukiya dhaqtar baan u baahno marka hore ku dambeeyaa aniga iyo balmakhaaniyadii bambarka soo xiratee hargeysa iyo burca iyo berbera iyo inta la halmaasha laga keenay facebook bay maanta ka shidantaa facebook ismaa suuqin dambe mama haysaan ana hawadayda ku dubahaya waa idi cunahayaa
qofkan soo qabanayana magaciisa intaan halka ka eego markaan xafido ayaan soo qabanaya suusana dhow luqluuq u gelin ilaa soo qabay ku soo qoranaya ku caytamaaye libaaxa kaciyaya ka aamusan kaciya ayaa iska dhiciisa kaciya waaba u jeedaaba laakiin libaaxa aamusan see isaga dhicine wuu ku qaadanaya yaa iyo dhinaca kale oo baan iyo mooyaane sida diindiinka reer adeerka usoo gurguuranaya adeer fadhigaa laga kaco raggana laga shaqeeyo dhulbaanta xalay hala kaco dhulbaanta wa hala kaco wareer baqal buu ku siiyaa ninka ii door caqli yeelo dhulkaagana wuu kugu gumaysan anaale buu ku leeyahay dhulkaagu imaanayaa isaaq baanahay dhulkaan imanaya war ninkii sagaarad magteed laga qaaday war ninkii fakin lagu xareeyey war ninkii waxaan kur madaxa laga garaaci jiray war ninkii wax walba lagu sameeyey ayaa oo naagahoodu dhulooyinkaana u wada wasma tegi kartirtirteen wax alla ninka dhulbaante ee ku nool sooriya sanaag yacaan markuu kacsado dhilo raadsada Hargeysa un buu doonan jiray naagaha dhilooyinka nin alla ninka kacsado wuu tu meesha tegi jiray anagu fakin meel loo tumasho taga unbaba meel beled ah oo dal caadi ka yimaada anagu maaqano beledkii dhilanimada unbaa u naqaanay markaasee khaniistii ay dhaleen ee fakinka Hargeysa lagu soo wada dhalay ayuunbaa waxaan ku waray Somaliland baa nala yiraahdaa walaalaa ku dhalay raggayagu markay kacsadaan bay idii iman jireen anagaa dhaldhalay wiilasha yareera meesha ku jira waa raggayagu maxay ahayday kuwa ay ku dhaleen bablika iyo maxay ahayday fakinka waa meesha fakinka wiilashayadi fakinka lagu dhalay waaye fakinka kuwii lagu dhalay weeye kuwii anaga caruurtay ah fakinka wiilashayadi markay kacsadaan ay u doonan jireen hadda 10 sano ayay maxay ahayday Hargeysa burciyo berbera 20 sano u dambeeyey meeqa wiilo naag dhilbaanta naag saaqa laga dhalo nin dhilbaantay dhalay baa dhex urdahaya kumaanku way ka fara badan yihiin anaga dhilay dambe iyo naag dambe oo dhilo facebook aan intay soo gashaa dhilo maxaa ugu wiilkaygii baa tahay hey inaad erkay baa ku dhalay maxaa dhilo soo qoray inaad erkay baa ku dhalay sharafow Hargeysa buntu qubaa inta hooyada laga waraabiya lagaa soo tuura hey wiilkaygii baa tahay inaad erkay baa ku dhalay abu buntu ardiyan ms ka qaadi kartaa wir Cabdiraxmaan ma iska qaadi kartaa DNA wallaahi inaada DNA iska qaadi kar oo xiniyo qabin car lacagtan anaa ka bixinaya waa ku aqaa inaada DNA iska qaadi karin ha istabr saaq baana been hawiyaana waxay kule iga qabo iska kay qabo facebook hawiyaana maxaaara maxaa dadka ugu majaxabsanaysiin isku kalsoonaada dad aydaan ahayn ftada ha kusoo qaadanina wiilashii anigu aan dhalay yaa ee raggayagu dhaleen maadeeradaya dhaleen ee fakinka Hargeysa iyo burciyo berbere ka buuxa heedhe waa un wiilashii waxaa halkan caayaya oo dadka soo galaya laakiin anaa idii haaya hooyadaana buntuq baa intana dhulbaantii ka waraabiyo bahal hadda maarta indho meeqa wiil buu dhalay Hargeysa jooga dhaladaa marku cabo unbuu ka waraabiya dube habar yoonis habar awal habar jecla habar dugaag habar kale habar kale habar kale dube wuu ka xareeyaa oo dube indho wallaahi waa ku dhaalan karaa 100 wiil ka badan haba inta habar uu fuulay markuu khamriga cabo unbuna soo jeedi qadhbunkiisana asanka intu soo uga qabsado dube ka wada xareeya wiilasha ayagaa dhalay car DNA mid iska qaadi kara DNA nin Hargeysa iyo burca ka yimi oo dhahay DNA baan iska qaaday inuusa jirin DNA way cabsanayaan dheelo madaa DNA iska qaadi kara sharmootadii ku dhashay iyo maxay ahayday indho indhihii ku dhalay was indho ilma indho sayaa inkaasi uu khaniiskuba inaad erkay uu tumay kun habraada ii dor dhalfakaha wareebshay hanadaahada u dhalo
kolay doogaagiyo dibti reer weeyaan inkasuu dhalfeeyo inaweerkay hanadka indho indho yaraga la midka ah markay saa dibaha ugu xareeyaan may carraano qaarna jabuutay ku soo daadiyaan qaarna waxay ku soo daadiyaan halakan waraya sheekada waan hayaa anigu dayna facebook ayda soo ilaa reer maskax faluuq baad qabtiini anoo keligay ah inaan habrihiina iyo odayaashiinaba facebooka saaidu ku soo guro ayaanba meesha usoo fadhiista kulligiina facebook ayda ku soo guro idu ku camiro ayaan idu imaanada ii door maskax faluuq inaa shaqaysan weydaan shaqo aad weydaano maaar qabtadii baa ku jirta soo wada qabsatiin waxaan rabaa kulligiin aad soo wada qabsatiin ameegeyga soo wada qabsatiin ilaa boqoradii baa fadhidee ha dhillo sharmu taqabxo wala waxaa doonaysid sheeg anaa lifekaydii fadhiya ilma indho indho ha ilma muuse wiilashaydii eedad aanu ahaa saya ilaa hadduu wiilkayga maayme adigu ma hayste wiilkayga wiilka inaad erkay dhaalo hadduu garac noqdo hadduu maanta dhandhilaylay ari maxaa iga galay laakiin isagoo fugay oftada laga soo fugo xaarka daadinahaya in lay kar balaagi maayeysu laba balooge may door baa la balooga war waa loo yeedha waxaan waa eydi waa waxaana waa facebooka ku camirtaa ilaa waa dadkaa wada buke indho indho facebooka indho indho isoo yaac isoo yaac isoo yaac ilma ah eedooyin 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 isoo yaaca indho indho ninka xooga weyn indhaha waaweyn markuu dubaha ku xareeyo babeenkiiba mid rimiyaa indho indho soo yaaca laakiin kuwa yare ma aragtay maskaxdooda yaro fadhido kuwa maskaxdooda yaro fadhido ayaan waxaan rabaa inaan ilaahdo inaan kasoo gurgurto intaan DNA-ga ka qaadqaado DNA-ga inaan kasoo qaado rabaa Facebook adeer haddaa indho indho iyo caruurtiisa uga carartid waa doqonnimo indho indho iyo maxay ahayday feer macayste iyo warba raggaasoo dhan haddaa uga carartid indho indho haddaa uga wada carartid facebook loogama cararo facebook waxaa soo gala gabdhihii ilmo indho indho iyo wiilashii indho indho markay soo galaan waa wiilal yaroreedo ahay heedhe cayadina indho indhoaan waxbay meel dalooshayga geli mayso laakiin habraa dee siday u fogaan de ilmaadeeraday dube waxaasaa dube xasad dubbe indha indho ilaahay kama gooyen adeerkay ku wada xare aboonsoo markaad dhaladaa markaa cabtid ku dubaha ku wada xare uftadana ii soo sawiro ii keen kaad ku wada xareysid inkastoo dameer oo daxbaa la dhaqan afka xuna dalegtiya danaaniga madaayan indha indho maanta dhaar baan ku maray inaan facebook ka bixin facebook facebook kama baxay war idinku indho indho dhan ii soo aruuriya habar ii door yaysan halin facebookaasi waa inuu kun gaadhaa kun ii door oo dhan halay soo sheergaraya sheer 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 nacalaa idinkuma yaal war haadha sheerta ku qabta intaa meesha ku jirtaa sheergarayso indho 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 idinkuna ii sheergaray eedadeeleedadii baan aabeen waseey nadeerka baa idalay ii sheer gareeya bahalka sheer dhaha xaafadii waa inuu galaa waa inuu islaamii habreerihiin iyo ayoyooyinkiin iyo u tagaa sirasira xagee jeega war bahalka kumaankun waa inuu gaaraa indho indho sheer waa wacale ma wacalaha wax sheer gareynaya khayr leh aku wacal aku wacal awal bawa al khair malaha
وعلا ما وعلا وحش قرينا هيا ساقه ساقه هذا محي كيف فايد وعلي ودام ساقبت وعلا محا وعلا محي كيف لا هيا لا دي انا انت كا قاد هيا اسكا اسكا بدسن هيا كوا بلع حلاش اي حلا حارانتا كلو غانا يا فيسبوك ايغا كو جيرته كوا وعلا ده شير قفك هالكاس شير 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 وين هلا بالك وين لا شير غريا وين 800 غدان يا بالك كما كو وين بالك سيجارة خبر اي دور ما انت وين سقلا كرسن اي قراع ردده وين سلل كغا كعا ور بام بر بان لا سو شيغ نما كاسكرت هايو هرغيسيو برعب يا برالا كانو بال حاره او سدا او فلولنا يا بام برا ما بواسير بي ودا قبي طاح ليس وارهنكم بواسيرته ولا قبا ايه ماشي تشوغا ايه لا سعر وريي ايه هرغيسي ابريه لغا كان خيبها هذه بلاك بانكو دي بهايا بواسيرته كو كاسن با مالين هايا بواسيرته ولا لي بواسير هلكن لوغا ما بهرن بوقت هايي war baba sirtan kala yarayn haya ha baba sirto de halka koreega soo wacan wa wala blog haya walaalay ha laba blog wala blog ba loo dhiibay haya because halka air balanta ay saarano alla maxamed halkan abi xarftada ku wato tukaraq joogo oftada baal xaar baldi afta u dhiijinaya maxaa meeshan ku jira yalla inda indo shar gareya sideetan bas aa ku jirtiina war yoomin war baalka sheerta ku qabta waxaa rabaa hargeysayo dadka bariida cunay iyo abii wase qoran yo qoran ku dhaa anagana maxaa naga daawanaysi no shar gareya de anaga idii fadhina meesho saas wuxuu furtootinana wallahi dhiilaan xambaarsanay dhiilo ana saa wax soo faqahaye shar gareya habeen ah macal wacalada oo ishaar garee please wayda baraya hada baraya wayda baraya haya hada please wacalada hata eedda ha ishaar garee ishaar garee shar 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 hata wacalada oo baraya haya hata wacalada eeddo wayda baraya haya saasana waxan baarsana waligi waxaan dhageyna ku maqlayna maanta tusaya laba boqol saddex boqol kar waa inay u dhaafto waa in salal arlada laga kiciyo waa in maxay ahayday rid walba ay gashaa meeshii hargeysa iyo burciyo berber askarti laga keenay oo waxaan ku hurbaha xaara si u fululinahaya bambar wada xidhan yahay bambar bambar meel alla meesha ku xaaraan baba xaara uga tagahaya dee waa labo inay nimankan bambarka iyo inay habeenkii markay dhufayska ku jiraan ay cabsoodaa waa isleeyin haddaa dhaqdhaqaaqada wali toogan hayaa bacaha ku xaaraa waa labadaa mid uun haadi la haa ilaana maxaa kara waraalaa idii fadhiya waxaa ku yiri waxbaa ilaaya waxbaa kani waxbaa cadaya anigu indho indho ilmaygii baa tihiin indho indho in adeerka baa idii dhalay iikiin dhalay indho indho marku dubaha saa idii ku xareeyo aad murqaantaa khamriga intuu saa u yar ka badax dhabal sood bam dube elma endendo endendo ilaa ya markiis xasarag xasarag saw xasubay daldalay inaad arkay gacali waxa subay daldala wiila sheeda ii sheer kareeyeyto ilaa ima wakin qaade frido ha idin kuna caayada soo qoro oo wax tiraadaan xabar dhilaa baa halka joogtay kuwa kale u yeera baalku waa inuu 200 saa isu isteego 200 200 iyo 300 iyo war yoomin waa inuu saa isu isteega ha maanta idinka halka idii soo fadhiya waa dhamaat bari dambaan la cunayn bac dambaan lagu xaarayn sool dambaan idii sheeganayn
ballan iyo lixdan waa ku qaaday diyaar waxaa la nahay inaa $200 saas annagana u dhiibino 200 ha garsiya askarta inay gaadhaan rabaa iyo waxay ahayday caruura hadda kusii gurmahaya saaqaw ha waa ogtahay meeshaa gashay markii hore sama wanaagsane fariidkaygii aad baan ku hela waa ku hela labo mar dhow dhuuqaada ku cunahayaa idinka waad cunahayaa mar dhow ciyaalka iyo dadaa qayb baa qaramsanaya ya isoo qabo makaala igo hadda soo qabso bal gal hadda samee waxa marka hore samaysee car samee wer abahagiyo reer baadiyaha tahay oo was magacaagana ku helay magaca kii kalena waa soo cunay laba ku jirtana waa cunahayaa dadka caytama maaha waa dadka tuugada dadku waa laba qofka hadduu caytamo halkaa ka caytamo dadkiisu difaacahayaa ha caytamo I don't care laakiin inaa dadka conference wax aad samayseen haddoo kale oo qofna uu xagganku ah ka taabatid xaa kale qof ka taabatid qofka lifekiisu uu qasmo oo kale kuwaas waa cunahayaanaa cunahaya dhooroos arigaygii reer baadiye waayda qararamsanahayaa ha xaafadihiina baalka gaarsiiya maxay ahayday io door wagaash oo maxay ahayday askartay soo direen oo maxay ahayday xaarku ka dareerahayo mashuban baa ku dhacay maxay ahayday ma nimankan xeebaha ka yimiyo 900 idaabay ka daba keeneenoo laftigoodiyo boorima iyo odaygii maxay ahayday odaygii yaraa gadabiirsay isaguna halkaa indhaha dhalxanta kuwa kulahaa ee la yiro barfsoor labadaa indhood dhalxantu ka dareereysay kontan neef baan ku dhaqa barfsoor baara inda bicha isagoolo kontan neef waa barfsoor markaasuu sibil war buu galahayaa his bitch man bitch faqal bitch meel uusan lahayn buu tagayaa markaasuu indhaha intuu dhalxan sidaa marba wakiyaal iska saara dhalxantu iska tiraa kontag nefar isiire daawada indhaha lagu shubto biijada ka saarta dadka magu gato war meesha maanta ani waa soo fadhiistay waxaan kuri gantaalaan hayaa maxay ahayde gantaaladaasaa lasku shiilahayaa tukaraaq dambe iyo ari dambe reeraha dhulbaanta geeyaan iyo tukaraaq hooyaduna ay meeshaas baani ka socoto labadaaba waa diidni dhulbaantow fadhiga kakac isku tasho oday ba xiran oday ba xiran oo sakaraadaho caruurta indha indho indhaindho waad igu jirtaa indhaindho wiilkii indhaindho isagoo ciil la baktaysna siduu wuxuu qoray eedayay naftu kaa bixi ana xayga qaadi maysaan iyo door waxaan u aqaanaa meel sharmatooyinka iyo makhaaniyadu ku nool yihiin meel ragayagu ka tumasho tago u tunto kasoo tunto markay kacsadaanba dubbe loo raadsado laga soo dubeeyo naagaha saa afka kala haya lasoo dubbe lagu soo xareeyo waxaas aan u aqaanaa marka I don't care ya fucking kiyo ku yaala sawadi fucking ku aqalki fucking ku horta xagu ku yaala indha kala ku kala dubeeyade kaase ayo madaxa ay ku soo galay ay awrtir aniga waa idii sheegay waa idinka dibriyacay aniga waxaga qaadmaysaan bahalkana waxaan u furtay io door indha biijo iyo odayaasha dhalxanta furtada kule nimanka dadka khaniisiinta ah maxayda maanta dee maanta waa maalinta khaniisiinta iyo sharmuutooyinka iyo waa holodaygoodii
xilliga ingiriisigu uu fakanka sameeyey bay maanta ku eeganta taariikh ahaan. That's way baa maanta aniga oo cayda saas ugu shubahayaa dadka oo maalinta taariikhdii maalintii waa holidaygii weeyaan you remember yaa hooyadii laga soo kaxeeyey holidayga oo waa holidaygii fakinkii hargeysa maanta ingiriisku xilligu soo degay oo fakinka hargeysa ka sameeyey waa taariikh ahaan waa maanta that's way idima balooga hayo waa dhashi sharmutooyinka dhashi makhaaniida dhashi maxay ahayday bambarka lama balooga hayo maanta والله يعني ما انت فري بايد كدغي حتى قف ما بلوغ هيو فري حسوس با قال لغو حرقية حسوس با قال لغو حرقية حاركي حقا هوري قال لغا دمي يا حسوس با قال لغو حرقية ما انت واحد ربا لان يرادي حرقية سكو نولي يبرعي يبربرا انا ما انت هلا دي وطهي ay soo xusuustaan xilligii ingiriisku gumaystay dalka iyo dadka maxay ahaayeen awayaashooda ingiriisku wadanka intuu gursaday ee raaciyada u noqdeen ee hooyooyinkood fakanka u sameeyay oo baadiyaha ka soo aruuriyay iyo gidaarada uu yiri maanta fakan baanidii sameeyay siilkiina iska gadgata caruurtay dhashaana orfanada waa la korinahayaa hay-adaha loo sameeyay koriya maanta waa maalintaas waa idi barahayaa marka taariikhdaasan maanta barahaya waxaan idiin waday maantao dhan idii aamusnaa inaa 500 oo reer argeysa iyo 500 oo reer 500 oo reer burca 500 oo reer maxay hayday in barbaraa inaa maanta bruce dhaydiin idii sheego horta taasi waa kow waa qodobka koowaad ya bruce day ebay ahayd maanta fakinka hargeysa maanta la sameeyey ayay maanta ahayd marka bruce leydi baa u sameynayay inaa keeg u sameeyay ahayd sama keeg iyo nacnac iyo waxaasaa doonaysay halkan ugu diyaarsay waayo tusaa taariikhda waa ku qoray halkan u yaalaa riyol kayo abalif rili rili kayo abalif xakam buu yaalaa waa bruce day keeg baa la cunayaa happy bruce day to you fakin hargeysa happy bruce day to you fakin burco how bruce day happy bruce day fakin berbera are you remember wallahi kanu xaq baa ka hadlaya waa shay xaqan buu yaala wan yaris bay qorayeen qof alla naagti soo gashay waxay qoraan dhillo ma wacal dhulbaanta dhalay baa oo intaas oo kun oo wiilashii daaraadku ay dhaleeno waxaa ladahayo isaaqoobay that's way baa markaa bruce dayda ugu sameynayaa raggi badnaayo dhulbaanta hergeysiyo burciyo berbera tumashada u dooran jiray ayaan ugu sameeyay bruce dayda sidaa darteed baan bruce dayda ugu sameeyey happy bruce day to you ulaya inay ogaadaan xilliga hooyooyinkood inta baadiyaha laga soo riyay xataa magacyadii naagii ugu horreeyay baa ku qoran oo qaar lagu xusahayaa ha sada I'm not sad bruce day waaye fucking happy bruce day to you daa soo qora maxaa waxaa soo wiilo wax laaba inooga dhashay oo hadee nimanka dhulbaanta halkaa u dhulaystag lahay adhigaa inaga kari lahaayeen arigaa inaga karkari lahaayeen marka halkaasaa ceel ba halkaa ku yaala ceelkaasi waa aroori jireen raggan ayagaa inoo dhalay happy bruce day to you markaa soo qartaan abihin waa sawayda tusaayaa ilma waceel ilma indho wiilasha ayadada u ahaay happy bruce day to you
isaa daadiya de keegan jarayaay abeen cunay wa taariikhdi fakin ka hargeysa xilligii la bilaabay ahaa birthday to you laa hal mar maydi soo wada qabtaa 10 people ba hal mar qaban karaa keega ku igula tufa happy birthday to you saqra in ma inda inda xagaawi yaa cade fiiri maanta oo dhan marka caaya waaye aamuseen happy birthday anaa u soo saaray mid 7 xabadood waawa iga carareene keega yaa tusaa happy birthday to you sax 5 ku soo qora happy birthday to you happy birthday to you awe Sako wila shayadu wa iga array. Ilma inda inda wa arrayn. Ani ina ni maka Facebook kukar baasha aya bara raay dee shayaga. Waddo. Ayda umadul qaata. Wa arara aya. Sharmota. Dillo. Wa'ar. Waxa soqra aya. Warani ga hadda idhi so chesto. Kawa idhi kalabha wa idhu una. Na'a Allah idhu kuyayale. Bakhti ya bakhti dala. Kaasa ka siddan baya. Lela, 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 lela. Wa idu'una. Happy birthday to you. 10 soqara, 10. Ani kega soqa wana. Wa idhi afufa. Wa. Wa alladhi manthi birthday. Wa soqara istiin fakin ka hargeysa. Iya bura, iya barbara. Arorti, ragi dolbante utu mashita gichirey. Arortodi. Ilaa aba wa habeen u xadubeyo bu dhalay moogta ka carray arursi yar yarayd oo aan cidina daryeelin cidina maxay hayday aysan ahaar iskala korsatay aba ninkala lagu magacaabay oo la xaqiray xaqood u soo celina dhalashadoodii marka maanta u dhigaaya dhalashadii weeye happy birthday to you fakin hargeysa fakin hargeysa fakin hargeysa happy birthday to you has wakala ordayo kaga xayaan aawe waqti waqti ku dhawaya Kaya gaya di so chara sama. Shiqa shaq baana dawai. Shiqa shaq. Nashi shiqa shaq liyna dit. Hala wahaal kuchri shiqa shaq baana dawai. Arrata dal baata waaya. افتلكوس ها وعل او وعل او ها كو جرا او مخي هاب مخي هادين او دلو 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 دا هي وا ترسنها موقتا ها شخص حق دلا شخص حق وعل مودل جري ها دان وعل او شخص حق شخص طبعا طبعا كي جوجل لا لا طبعا كي ما Waa keegween waa 7 sano jira ka 7 sano xarbaana ma aragtay wadankeena kantana iyo dhowr sano xarbaana 7 sano ingiriis baan ugu meesanay marka waa 7 iyo dhowr sano keega ugu soo qoray meeshan taariikhdu waa sida waa weelad haa wallahi billahi happy birthday to you ani ma anta dalashadaas maxayday aan shilaya tomorrow na wasi ogalaya can you believe happy birthday inda indo yenti ka horeeyay edal baante
Ken! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Can you believe? Kantan iyo tadaasana keegu ku qoray inta ii yaala. Waa macsuumaadii dhashay dhulbaante ee Hargeysa burciya barbara markay nimanka dhulbaante soo leysanaa gacan ka yimaada markay kacsadaan waa shaa. Halkii ay tagi jireen bunto khalaadi jireen dhalashadoodii. Dhalashadii waaye. Waa dhalashadii. That's why waan u leeyahay in share gareeya. Aniga in share gareeya. Toban jeer kuma celiyo. Weligaa hal mar baa haddaa awooda inay share gareeya. Laakiin tan waxaa rabaa islaam walba oo wacal Hargeysa dhashay oo nin dhulbaantii dubeeyey ayaa waxaa rabaa maanta inaan u dhigo happy birthday cake u sameeyo. Loo dabaal dego. Garacyada wixii kasoo farcamay intay sana jireen iyo odayaashii maxay ahayd habrihii dhalay oo dan weligood happy birthday loo dhihin ayaa xaraa maanta dhalashadiina kasoo qayb qaado oo u dhigo qayb qaadas. Halkanaan ugu haya kontan. Gabadheeda xilada Ilaahay ka cabso ha u dhah tusin dadka waxaas. Haa waxaa maxaasiyaa markaa tusina ladi. Haa gara xilada wilaash intaan dhan Soomaali wax almaysan dhilo may wada ahaan jirin walaa horinteeda. Laakiin gabadheeda hadday af Soomaali fahmayso. Waxaan dhan oo dhilo qoray hadday arki lahayd. Tus bay dhihi lahayd. Walaa xiladay hooyo waxaan dhan dadkaana arka caalamkaana arka hanagu tusi. Waxaa ku qoran keega ay akhrisa way cabsoonaysaa cala way Soomaali hanagu tusa waxaas kaala anugu caynaysaa dhow kan yo abliif halaas dhan dhilla soo qoran iyaga haddii la soo qaado Somaliland urunkooda naag iyo nin halaha wacal ee dhulbaanta dhala iyo wacaladooda dhan way soo yaacayaan. That's why ba keega meesha ugu keenay maanta inay Facebook ayay dambe ka haadaan. Happy birthday to you! Hey, this is orphan children. Happy birthday. Orphan children, orphan. Happy birthday to you today. 57 years to come in grace. The Meg fucking for Hargeysa. His Meg house fucking. House fucking will make great. Children in the barn couldn't go to fucking car. Happy birthday to you. So yeah. Happy birthday. Hada kafta. Fucking bitch. The orphan away. Orphan. Hata ingresu. Gala hata orphan ayiradan. House fucking or house fucking from Hargeysa. English by migray this house fucking. Say I migray. Children the bond the house fucking. I have today. Happy birthday. I have cake. 70 kaab years to see ya. 70 above. Todobaatan iyo dhowr sano garowcidu la dhalahay birthday-da 77 above the children the birthday today I have cake. Hagana u dhiga gabadheed la kaway dhaarin saxle way dadka tusi keegaas children orphan waa ku qoran cake birthday waa ku qoran ilmihi children xilliga dhashay taariikhda aroortii dhalatay buntuq dhulbaanta ka dhacday hala ku qoran wallahi gabadheed waa dhaarin sax ana waa dhaarta waa soo dhig waa yaala gabadha xil hooyo dadka tusiga kala dagaar kas ay maxaa meesha keenay where are the from aniga from for me who is from.
Where are you from? Where are you from? I am from Somalia. Lakin keega his birthday. Kegan, this keg, the birthday children, they're offering from Caayeysa and Bra and Berbera. What can you do? You need? Chindran ki saq brus dayda da maad yidin thina haka sosar gawd eda gama ega isa. From Wash. From Drwich. Yes. I am from Drwich. Are you? Born. I am the born Somalia. My mother kaige, my father kaige da. The marriage Somalia. I am born Somalia. I am grow up another country. Waxaan rabaa Facebook dambe in laga caago qof life kiis inta la soo galo in dhilo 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 loogu qoro dhilo dhilo sharmuta qaxbo waxaasay qoraa. Waxaan leeyahay gabar walba oo Facebook soo diyaarsata live orfanayaasha keeg u soo gata gabadheeda dhaar igu dhaarisay way anagu tusay halaha dhan ma qaxaabadaysan jirteen bay tiri afingiriis bay ku leedahay. Halaa dhan may Soomaali qaxaabada lahaayeen 70 iyo dhowr sano may qaxaabadaysan jireen. Subxaanallah. Ha, 70 iyo dhowr sano wada qaxaabada lahaayeen. Maxaa fakinka xilligaas loo dhisay? Ingiriis baa dhisay. Xorna 50 iyo dhowr sano, 20 sano Ingiriis baa gumaysanayay dadka. Waa 70 iyo dhowr sano. Keega saasaa idinku soo qoray, idinku soo diyaariyay. Waayo life-ka aan galo gabar gasho waxay u qorayaan sharmuuto. Qaxbo, dillo, maxay. Aniga waa u soo aruuriyay, keeg baa u soo iibiyay, lacag baa u soo baygareeyay, sharaabka anaga u cabana, keega anaga u cunayna, happy birthday to you baa leeyahay. Aniga waa idin sheegay maanta oo dhan Facebook ii share gareey, ii share gareey, ii share gareey, idima dhihi jirin. Laakiin waxaa rabaa aqal walba Reer Caayeysa in laga dabaaldego maalintii fakanka Caayeysa. Laga dhigay birthday-da inay taariikh ahaan remember, inay xasuustaan. Akeega inta u soo dhiga maalas. Ma calaf tulla caleg Facebook ani waxyaalaha aan ka hadlo waxa weeyaan dadka for example aniga haddaa Caayeysa afka ayraa askartoodu waa dib waa xasay sameeyeen inay nin iyo naag saaq inta soo galaan oo dadka caayaan maaha. Waaye askariga Caayeysa barciyo berbera jooga gurigayga buu jooga gurigaa ku ceshan lahay. Waa soo fariisane dhilaa soo qoray. Happy birthday to you baan ku hayaa fucking Caayeysa. Anaa taasaan u hayaa inay dambe oo meesha soo gelin. Ilaahay ka cabso. Ilaahay maaniga maanaa keenay Ingiriiska. Markuu fuckingka u sameynayo uu naaga wada kabdu laga dubeeyey. Aniga ma keenin. Laakiin aniga flash dambe aan soo galay hadda haysay. Wallaahi hadda gabadheeda ay celisay. Heede, waa soo dhigayaa. Way dhaarisay. Ha dhiginay tiro Facebook waa la arkaa, isku dhan arkaa. Bon. Rock. Waa birthday dide, birthday. Birthday the orphanayaasha waaye. Birthday orphanaha ah orphanaha birthday deedii waaye. Maaha dadka caadiga maaha. Waxaa rabaa history taariikha. Deedlooyinku xilligii waxay waqooyi idii bilowdeen inay waqooyi waxay idii bilowdeen dhilooyinku xilliga ingiriiska kuftada u wada faydeteen rag iyo dumar. Taa taariikhdaasaa laga soo sameeyey. Xilligii ingiriisku intuu yimi anagu haddaan dhulbaantanahay iyo dadka kale hush baan iska oranay laakiin kuftada u wada faydeteen. Taariikhdu markaa xilligaasay ahayd. Xilliga kuftada u wada fayteen baa akeega u soo sameeyey. How old are you?
For me or for K? والله هذا كان نصيب بس سويت صايع عالم كلن هلا جو بعد هرجيسة بروس ديد فاكين فورا هرجيسة هلا جيلا ما يجري ميك دا in the house ميك house fucking ميك يا ما يجري إنجليز كيف ما يجري سأقول شرمو تايستان women come from هرجيسة لا from برعو أوشر متيستانا قرحية دوغونا لا ويفكن وملحن بس تاريخ هان تاريخ بوغاق بيكو قرنت دولدي داتك قميسي تاريخ بيكو سميين داتك Happy birthday to you No sad No sad No sad كداية أخ نصاد واف حبي بيكو هاي بروك السلام عليكم بروك بروكم بروك بوتر انا بروك بروك نو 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 بروك يو هاي سكداي this is the True history. Can you believe? True history. Why? What broke like that? Ma, where history true? Any kind of ma broke, right? The lawyer can do the tariq that they are saying. I know that they have Bruce Lee two lawyers. Alhamdulillah, I know. Because what have Bruce Lee law or anything? فير قبل أقول رح تبطل حتى إندا إندا متحسو صندلين والله إندا إندا يلا ماشي يلا إندا إندا يا عرفتي سبب هذا ولا عشر هسري وقلمات لكن كي قال لي قداري هالك عصارو بابا بايا بابا نا بابا ما هي وابي بروس لي واي بابا حق ايه يلا هابي بروس لي هاي أكو سلام الدقة علي هاي ديكا هاي تو يو ديكا ديكا تو بروس ديدي أمان تهايا يو هل كان يقبر يقول دكتو حي تري هلا عندن أوفرنا دي تشندرين كادا وحنا أورفنا هديا إلاسنا ديا أورفنا لدلعي تاتكا سوا بالك وشرا وابا وضا فدر فدر هذا هو يكي قانو بوتس أيا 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 يمكى هبي بروس ليدي ما عرفتها ما كنت ساكيك ولي داري لكن وين ديقا ودي دقولك ما عانتها ميل بان ديقايا إذن ما عونس ميل بان ديقايا عمد عصب انتا يدي سوئي يا هبي بروس لي هبي بروس لي والله واكوت فيسو والله يبالله يطلاه واندارت والله واندارت وكينا يا أرفنا ذا وعلده كيف قوة بروس لي ذو ذو وابي قري هلقا سويا الله لكن ولا أقوال إذا دي دي إنا هلقا ديكو لكن وين دي مركي كورغي آذي كبحا انت سوي بيا صور ديكا آيا كاسان لي ديكو What's up إذيك سومان تي أفكا إذيك حاجة شكا اسمي رام بلا ما سوخين حبي بروس داي فكن الرجاسة وما ما أنت أوسو مين هاي تفكن ولقط في تمارا أنا بسوق هاي هي هي
telefoon baa iga soo dhex gala. Wax Allah wixii meesha maanta ay ku soo qoray magacyadooda next week keegaan ku soo dul qoraya hebel hebel wa qabiilkaas hebel hebel wa qabiilkaas meesha maana bilaash fadhiya u malaysayn war waa ay ka soo matijina waxa haydana dhana banaankan soo dhigaayay hadday naag tahay keega magaceeda ku soo qoraya in Alla inta naaga magaca naaga oo qoran keega ku soo qoraya in Alla inta nimanana keega ku soo qoraya wallahi keega kan yuu abluf waanaya waaya keegan waxa ugu soo talagalay meeshtan caruurta oo fanada ah ee la xaqiray ee guryaha ku jirtay la qariyay inaan habi birthday u dhaho حق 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 Happy to you, Bruce Day, Valeria. Hagala bihi. Hagala balagi. Warla balagi maayya magayla lango datkan. Waxalai wada shaga datka hargaysiya bir'iya bir'bara nulka akaya maadhani wada furuqo yiyi. History anu samayna yo. Bugaga anu kat diyaari nai wa ayya ku qoranta. Waayya marka isi so diwaan wahiile ya bimbalin huwa yamalin baisku so diwaan. Iyida nama dalin. Wa history lai so diwaan wa an samayna yi. marka aniga meeshan ciyaar uma fadhiin wax Alla wixii waxa qorahay oo dhan waa la wada baxaya already waa koobiyeenay intu halkaas dadkaas ii socdaan oo dhan waa la baxay Facebook aan soo dul saaraya ma aniga wax ima leeyin ina meesha iska farfadhiyo dhilo iska oranahay marka dhilo soo qoraan no damba kala dantaan kala aan way gaaray waye DNA yaa ku dhalay anaa bayaal u haaya xagga dulbaantaan u haaya rag badan oo dulbaanta oo kama qayhiino suurada ugeegiin afka ugeegiin dhaha ugeegiin sida taalka igu jirto kale andando taasa akhar ma taasa andando dalin taasa ila andando ma dalin no ani benta ima sheegaysin Haween uun buu hooyada dubeeyay. Walaa waa carafta. Maxay carafta tu sanda inda dalin? wa happy birthday wa taan kuwa ku soo qoray wala abeed wa inda indho magaceeda sheega wa ku dul qoraa magacaan abeentay wadatayo hostrigeeda dhag inda indho hadday san facebook ka haadin hadday facebook ka haadin keega oo ma saaro hadday facebook ka haadin kuwa badane oo dadka la facebook yada u soo qoraa dhilo ugu soo qoraa san qaxin barki doonti taariikh xumo taariikh xumo aadan baan keenay inaan indho taariikh xumo aad ayaan aad u qaadan screenshot baan ka qaadanayaa sawirkeeda Alkaas ay saaraanaysa. Ah.
halkaas ay saaranaysaa indhaindho indhaindho saan kuula baxay arag. Waan xawilanayaa indhaindho keega rafka u gelinayaa keega orfanada. وعلى ذا كلا ناوس قايمسي بروس داي عريسي قرر واحد دقائق حصة ما يسوى تاس ولو ساسة تهوس تريقي ذا مبارانا يا دك ayada halkaa ku jirta idi tusaayayso hastarigeeda dhag gabadhayada eeda aan wahay indhaindho. Aar gabadhada eedada wahay indhaindho hallo wanaagsana gow. Santaan la yaran ka gaaro hadda ku sii day hadda waxa qori kartaa reer baadiye hadda soo qor wax santaan la waa ka qabsaday shaqo fiican baa ka soo qabtay hadda wax qor hadda waa ku sii day laakiin markii hore waa ku qabtay shaqo ka qabanayay reer baadiye hataa bas waxaa soo kala iska soo gelisay. Indhaindho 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 waa ku sii daaye waa sasta heer. Halu soo qabanaya qabsoonta loo yeedho asna soo qabanayo laba saddex qof keega loo codaynayaa keega codayntiisi waa bilaabatay keega orfanada in la soo dhigo oo aan sanad walba halkaa usoo dhigo taariikhda orfanada isaaqa nimanka dhulbaanta dhaleen maadaabay raggiyo guud raggii dubeeyay u badnaaye keega loo codaynaya marka maadaama keega loo codaynayo waxaa rabaa saddex qof ama afar qof oo dhaqso dhaqso uga baxa dhaqso dhaqso minada yar baan ku siinayaa keega baa lasoo dhigahayaa damaanta waa laydhaari maanta ma dhigasid baa layidhi laakiin keega lama qaadahayo waa la dhigahayaa keeg walaa fridge buu ku jiraa keega orfanada adaan kusoo qabtaa habi brus dhayda waa kusoo qabtaa keega orfanada in la dhigahayo hadda waa idin sheegayaa anigu kuweshinkan idin weydiinaya waxweyaan keerga orfanadee fakinka hargeysa taariikhdii uu ingiriisku dhisay ila meel laga dhilaystay ahayd oo dadku ay u dhilaystagaane oo dhilooyinku ay ergeyso iyo burciyo berbera iyo wixii dhulkaa jooga meesha loo dhilaystago garacyaa ka dhashay waa keeg iyo dhilooyinka isaaq waa ku qoran yahay in keega lasoo dhigo facsharka saddex qof oo coday safarta soo taagta wallaahi isagoo af ingiriis ku qoran baan keenayaa ingiriisna kama jawaabi karto cadaana kama jawaabi karo madowna kama jawaabi karo waa history true weeyaan dalka markaa timaadeen ingiriiska dalka markay yimaadeen fucking bay dhiseen dad baa ka dhilaysan jiray caruur bay dhaleen caruurahooda waa kuwan dadka dhulka ka caaya farcoodii markaa fartaa lasoo taagto
سند والبا تاريخ دي بعدها هي هلا عضي هلا عضي إلا إن إندا إندا يو دكا سانو ديغا هيا إندا إندا إنا إندا إندا كوكو هيا فرت سوتك كرعني هذي با كرعني هذي إنجليز إنجليز كما شباب كرفاكن كسيغا ميغري speak والله speak English إنجليز كو سيغا ميغري فاكن كا إنجليز كو قوان هيا هو يلا هلا دبي سيغا كويري إنجليز ما تقاند وكو قوان هيا can you speak English والله I read in cake speak English واكو قرا واكو قرا لاسا واكو قرا I read I write أخرس يا قرا واكو قرا يا وأخرس سنة كي جنال هاسا لصور دكان تسالو سوسيحيو باعي سوا انتا سوليغيا لابتون على الوصور دكايا ماشين فيسبوك وماشين تلف موبايل يحا الوصور دكايا انجلس كمركا حقوق قبطو انجلس كنو هيا لدبيو ومبو وماشي كوغي وفاكين كوكو غودسا وماشي نعيه عيساق ودرفتو كوكا وستاني نمك عيساق ايو فاكين كوكو صودسا انجليس مقر انجليس بحوكو ترى تكو دبايو اقل فاكين كاعد السي وكاعد قاقية انجليس كوكو صودسا انجليس كوكو ترى هدانا كوها اللي كارين حتى حوكو ترى سامح الحمد ادون كوكو وين انتو كوكو ركباي وفاكين هاوس كوكو دسي ايو وطن كاكاكتيجي سمعت الله يرحم حياتي يا مارك كا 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 حتى سوق سلي سمعت حمد الدون كويلي وشغاك على قبت الدون كمال ودن مسلم فكن لقاد الصي والله بكون او عل اي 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 كل الشا أباي هو هذا فكين اللي سوقي هذا الكعكة هلا عدا يعني هذا هي حبي بروسلي تمارا صار لك هيا ما أنت دارت أنا وفينا هيا فرت على سوتكت أرفن هذا لا عدا هنا هيا أرفن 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 حبي بروسلي تو يو ما أقل كعكو فكم كوكو يلا مس أقل كعكو يلا fucking ku aqalkaagu ku dhixyaala dalka Soomaaliya magaalada Hargeysa la yiraahdo inta lagu sameeyo aqal fucking la yiri dubbe la dhacanaaga wixii dubbe u baahan akasee wacala kala ka wada keenay wacaladaas uu codaynaya marka cake ba u sameeyay cake waa happy birthday u leeya okay adan ku soo qabanaya ku aaway iyada ma hor soo hor qabanaya soo bood hana hana keegi waa kan happy birthday hana happy birthday hello assalamu alaykum alaykum assalam feetahay wala fiicanya walaal xishoodki waa laga tagay markaan bismillaahir rahmaan rahiim qof weyn waa taa waxa ku hadlaysaa happy birthday to you waan ku yiri happy birthday maxay ahayd wixii aad soo qoraysay wixii bay ahayd maxaad soo qoraysaa ma garanaysid han soo qoray happy birthday ku jirtaa ma happy birthday aan garanayo aan happy birthday macnaheed ma shay jirtaa abaa haya looda taa birthday tag yalla yahay gus bay raadinaysa happy birthday wallahi keegan ku tusaa gus bay raadinay sharam motto facebookaga afsiila la mesh ku saaray gusaa leedahay xisho hala xishoona inda adeega kaga dartay waxa qaras way isagtay waraa ayaa ma jirinta bal dhilla inda adeeg waa dhamaysay dhillo waligaa dhilla ka inda adeeg matan ma aragba tan waxa iska dhaaf abuuta waxa lay maraysa waxay sheegtay waxay qoraysay maxaa soo qoray kuta waraayna birta feeri aba aba war hayay happy birthday 3 abaatku abaatu happy birthday 3 mid kalaan ku dayaya
تعال عمر بن صاغر هابي بروسلي هابي بروسلي وحق عنك فقر سبحان صاقرة كلها السلام عليكم دغة عليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيكو عصب بابا يقدم بس هابي بروس داي دا اسمها هاي هابي بروس داي أعرف أنا بروس داي لو سمعين عايا فايسبوك أمريكا سوق شد عن سوق وحا أعرف أنا دي بانا قولي بطاي أعرف أنا دي أيوم با حكو سوقنا ساعد الله شرموتو محاي محاي أعرف أنا دي أدام باكو سوق شبطي فايسبوك فايسبوك يالي داتك أردان مركا أنا أعرف أنا ياشي بحانو هيا إلا كاسو بلو فاكين كارجي سمعنت اللي دي سيلا ابتناو كيك با أسميي تاريخ دولو حسيو عرورتو وعلا ده يالكي فاكين كل شيء با ها هذه يا دو سودو وين انا كيك انا والله سوق قضية واو تكبير يلا بني قليبا ورعينا انا يا محاو رعينا انا تكبير الشهادة دي انو قبنا انا لما هو حدول لي فاكين كل شيء يا والله انت اسايق مقنا داريو مسكح انت اسايق مقنا الا شهاله ولا وقفت ده وحده وعليه وواحد اسك بلا ما يرقد الشاي ورن هاد وحش الغلغه يا ها مركه كاك اشهاله ما كسوقرا ها وقول صغر وي دسكم شهادة الله قمنا يا دسكن هو شكو وعد فاكين كل شيء شرف مالك بدك على دسكن هو ويني قرالك كو عاي تمايا رجنمو انت هذي يا لتان سوق بصدا ما يقو سيدي قف النار وهلا مساكين باتين عند حنحنة ما قبصان كران ميجا واني كود الباعية ميجا ما قبصان كرياري مركز السوق عاي تمايا لك كارك تاكو ترى حقيقة السوق ده لهذا الشيء ده حارك وريق وحولي هوي انا قد بين سيارة ما شارتها ما وطرارة هياوة وحي لو دري وحانا بكل القلاية مركز ميجا لو ما وقلا وعلى ذا ما انت لا رورنا هيا وحي وعلى دوحة الشارك رايا سوية الما اندو اندو ولا البدن او علاه المدن هذا يدلين باكرا بيغو هذا يساق هو بواشين دربان حيوا بدافن هذا وي كلين اورمان ودا دلنا شيكدا ما لياش حي تاع شيكداس هذا وا القفك مرك وعل يهي او سن هاين وا ما هي هيدي ابا ابا ترسيا وا قبات يقدر لهاد بماشي لو يعو يعايا بيكوز وا وعل ما هي ما هي شيكتان شخص حق بالشكتين لكن بعور بعير بها دلي محافك اللوغ اللي هي بعور بعير بها تتكن دلي ودشي بعور بعير هاد دوي كسوا واشا وحيلي كب يلاح تارود كب يلاح تارود با كب يلاح وحا سيدورا هيا تارود ابا كب هذا ابا لحا هذا هل كيو مالنتي انا ابتسير ايضا نلو شيئي بان تاقنا ميلوغ ما اللي عنا لكن ما انت قرم بني تارسو مالن بقدر مالن بقدر بسكو قادان برد 11 سنه وحي دي جيرين اسرائيل بانو كنمي حقا غرانسا حدنا وحي بلاابن اني دهان اورمان ور وحن مخايين بلا ابكا او وح فكن لو ودا دليت وح لاالي وح غر دلي ولا غران ماي ددكن وا كودافد كودافد لو يي مدح لو يلي وي هرتا سؤال بان كون دينا يا اوليغي بخر بعير لو رنج ددكي سفرعي سو دولكن ما جوغا تو وحا حد ميشا يا عي برعايه هرغيسه لا بعور بعير يقوى دي ذو حدا إسحاق بعنا لكن بعور بعير لشو دلا يدات كان دي جين لسه قاعد هو رون هلا كلا بحضور عتب هلا كلا بحها يا مركا يا در إيو محير هير بليو هير بليو افتضى يا لو ولا قن ننحين يلا أو إسحاق شيء جنا يا ننحين يلا أو وحربنا بعور بعيرة لأن هي العكس أنا بحنا يا هلا قاعد ده قوي أضي جني شيء جنا يا شيخ إسحاق جنا شيء جنا يا أضي وين وحوا هالحين شرة مدليس بوها قران كودي جري بربرو كشو دقي تقرن ما ينو ما إسلامهن إسلام أم بالغو أبتر سداوة داركت حبر يونيس حبر تشعلو حبر أول وضي مي سوهاش واتا وضي مشيخ إسحاق ما لغو أبتر سدو حبرهن أردية ماش محايتا حبره دوا ماشي اوغو مقالكا اوغو دنبايساي اي كاسو اي مقالين مقالكا هلكاسا لغا مقالا خبر با لا مقلي ها
habarta farqeeda soo koray oo baa la maqlay marka maqalka habarta meesha ku dambeysay laakiin aniga Bruce waxa u siinaya wax alla maalinka ingiriis wadanka imaaday ingiriis horjiis dadkani maxay hayday way isqarinahay waxay doonaan baba isxaaq dhalaaba ama bocor bacayr ha dhaleen laakiin xilligii ingiriisku maysto wadanka imaaday bay orfanadu sii badata oo dadkan hadba geesi facebook maal walba waxaan daawadaa nille anoo reer hebele anoo reer hebele haddaa luuqa u gashay oo wareystay reer hebele wax kaluu lugaha la sii galaya facebook markaa kasoo qabto deeqo iska daa wax kale hadeerto hargeysa iyo burca iyo berberaya haddaad tagtid waxaad arkaysaa yaalo oromaa islaamo fakinka ku jiraya wax laga dhalayo islaamihii baa jiidanaya waxaa loo sameeyey magacyo iyo teerel baa loo sameeyey waa habar jeclo waa habar yuunus hadda waa oromo dadku waaba wax isku keenkeenaba waxaan ii door dee habrahaasaa dhalo habruhu waa kuway ku caano maaleen maralaaliya markay qayisho bay u baahanaysaa wax biyogelin siiya moogti way doore daawa raagsanaysa daawada biyogelin deeqoy waa ku salaamayaa halkaa ka wad halganka garaadadeeda sharafta badan shaqaan ku jiraa inta samaha jecelay wanaagsanay ma garanaysaa calanka soomaalinimo ku faanaysana waa taageersannahay waa idin taageersannahay waanu idin jecelnahay soo dhowaada dadka soomaalida calankaa watana deeqa soo dhoweeyo soo qaqabo adigana aad baan kuu salaamayaa war calanka waa ku hooska badan xabad xabad mooyaane xabad xabad mooyaane koogaradii baytay ka wada saseen oo ilaahay balag uga tuuray bay calankii soomaaliya isku soo marmareen hadba meeshii loo yaacay u yaacaan mog hadda xabarba u yaacahaya waa yaacahayaan kuwii weli hilibkii iyo mucunayaan iyo kimistii jabaatigii maantii baa socota kuwaas wallaahi maalinta mama baansanayaan anaa kama tujinaya kuwaa ku rid kuwaasaan sharaf lahayn kuwan waaba oromo marba meelba isku qaadaan kuwan soomaaliba maaha inaga daa hadalkooda dadkaa fakinka dhex fadhiya kuwan calanka inala watee ina sheeganaya kuwaasaynu buufinaynaa wax beriya waaweyn ma jeerteen beriya weyne birta ruubanoga ma baraar cayilay baa horey loo yini moogta taasay jabaatiis aga jaqayaan nacalla idin dhalay waa ku salaamayaa deeqoy allah bila wala sbufina war meesha maanta aniga ugama baxahayo xataa biyo uma cabaayo keeg baanu hayaa qof labaad halka qofkii koowaad baa u codeeyey keega waa loo samaynaya keegaasaa loo codaynayaa keega keegii orfanada wallaahi isagoo fangareys ku qoran ambarnaha kasoo dhigayaa dhelo dhelo bal kan eeg u saaran yahay horta adaanba kaa bilaabahayaa kaale abartaa cune dhelo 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 waa ku duldhul soo xuday macnaha iyadaaba dhilaaba hooyadeed baa dhila anigu brus day baan kuu hayaaye aba faras saara faraska ugaaba ma korin maxaa kuu saaray faraska ugaaba ma korin maxaa ku saaray xabi brus day baan ku leeyaha aawe dhiladu waa cararteen carad baabaha ku taal bal wacalnimaday ka caraas iyadiyo wacale naa wacalnimada keegoodii baa lahaya haba barus dhe anaa dariq kuu samaynahaya abaha wasqabir maliyidi maxaa isaaq iyo dir iyo reer lagaga meeraysan happy birthday fartaa la soo taagto maxay qaraar haya wallaahi fartaa la soo taagto keega waxaa la jarahayaa orfanada taariikhdii orfanada keegeedii baa la goynayaa dadka waa loo codaysiinayaa marka hal qof baa lahayaa qof kale hay soo qaba ha yiraahdo bale halkan intay soo qortay dhillo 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 maxaa dhilay kuu taray asal iyo farac run markay run timaado asal iyo farac aqal waddan muslim oo soomaali ee deganta oo fakan aqal loo dhilaystago loo dareero ay ka dhisan tahay waa Hargeysa maadiidi dad baana ku dhashay waana dadka facebook dadka ku caaya marka waa ku soo qaban haya happy birthday ale au qorile waa ku soo qaban haya markaasan facebookkaagana dadka tusaya wuliba xarmeega qabsan we dadnintaa benewasiyo ninimatii
مخنود كه آوي واع عرسنا مخنود مخنود ولن با صاغة غوانا هيا أنا إذا تسا هيا سوك أنا صاغة غوانا هيا مخنود مخنود إنت وأرد هيا أنا على الطاقة ما أبا الله أبا ولا سخوة استايا كيغان باني توسي ليلي تدوى بري بان كسو اتشرا يا تدوى دا بري اللي كيغا عيدعون ما يسو مربتي ان ليلي واسادقة هيا مركاسان صوب بكاعين هيا دع تيد الله ساقرته وغوري دا هيا دع كيغي وكا شرمون نمادا كيغي وكا برا دي دور اللوين كيا كيغي وكا والله وان كود دارتي هادان الهوضا اذا كساري كل جين اوردان هيدي بات شوف دا بات شوف هذا كرباش هوايو وحتى كلا لغو ما دار هايو فارتا على سو تاكتو فارتا على سو تاكتا على ساق با ساقرا على ساق با يساقرا كي قاني انا ايدور بانو هايا تاريخ دو عاكو قران فاكن كا ايدور لبلابا لدساي اياكو قران تاريخ دي باكو تالا حلقة فاكين كلا رساي إلا حلقة وعلى ذا لسين يا دتك في النهك صوصي سين تاريخ دي ما هالك عيدكو هاي عذير ديلا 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 فيسبوك يا دتك تقوى على تنا ديلا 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 أدقوى على تنا ديلا شرم تقبحه وح كلام مية قانين هاي دي دي ده وح كلام فيسبوك يدي بالعالم كي لا يعرف فيسبوك يدي بدي قفل با للهم بعد وقرا السينة واحد للهم بعد قرتين عقل كلام اللي هذين أنا كي أجيب أنا ذي هاي هابي بيرس داي بعد لا هابي بيرس داي يدور أرفنا بس إسحاق إلى شيء هاي أي أرفنا ذا هاي تبان لا هابي بيرس داي هذا شق إذا دلائم ما لله ولا حال هذين فيري ما دللا ولا حال إذا نن إيانا حال ما كنا خان مخانيت كده جاي ناجي إننا دلائم كده جاي شيخ إسحاق مخانيسين تي دلائم كم بدل يشري شيخ إسحاق مخانيس تي دلائم كم بدل يشري وح إسلام ما دلنا ميا شيخ بابك وش هيك السينة سومالي أو ده فيسبوك ب وح كقرا وياك إسحاق إسحاق مركي مقال إسحاق وحلي إذا ما دلنا أبوه ويا بين بعور بعير بعيد دلعي بعور بعير نين إسحاق نين إسحاق شيغان هيا يعني بعور بعير أو بدا ييرا هيا كيغاس مركا بعدي مركا ساو صوردو ما انت والي داري تمورا رواسيو غلان تموني شارتشي غانتا ساو غبو بسيدو قبل كا غوري دا واغا أو برسينا تانجي يوما ديلو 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 بس fucking waxa aqalka waxa okay waxa uu soo qoray fucking ki hargeysa taariikhdi la sameeyay beesha bucur bacayr iyo faruuqdi dulbaante uu neegahood uu wada dubeeyay ba keega ku qoran wallahi saas uu soo dhigaya dadka kuwa badan ee dameeray saartaan iyo awr iyo wax kale ar wajigiisa saas maxay ku soo dhigta ويدي كان مقدقة ساوة ذا قلها هي ما عارفاني أنا ما أنت قد يقرأينا عمتين مرة إنا قرين فريسان ويدان والسلال إذا كوا ذا كعو وهوغي وبايا كوا ذا والتان وفيسبوك يوصو ذا فريستان بس عن برا بابا شرموتو يو ها شرموتو ديلو شرموتو ديلو شرموتو ديلو ويكيجد اكتي اندو اندو inta inda marku saw wada dubeeyo khamraga inta uu ka bado wada dubeeyo salka ka wada rido bay ah iyo abaala haya dayso waa wacalo gurgurasho iyo ma suge habeenki sida marka loo dhalo waa iska xamaaranaya ayay facebook ayo saas la soo galay isoo qabo keega uu olayne shaqo kale ma shama taalo aku soo qabanaa ki arfanaa uu olayne sa keegis
abaha was astray dabi chada koda nina kega orfanada u olaynayn lama qabaan haya happy birthday ba kula war kala kala chooch daqa saqa wa ma digu tiri ma ba ku arkayni daqa wa ma ba ku arkayni saqa ba igu tiri okay daqa mega fa kana كيكا لا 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 Happy birthday to you. A keggy. Keg or fanada. Keggy or fanada. marka malaayuuntii garacyada ahayd ee Soomaaliyeed baan tusahayaa intaas oo milyan oo garac inaan leenahay waa garanahayaa boodosooyin gaalan information kaga soo raadinayaa marka maanta horta waa in badan baa ay gadantay ilaa 3,000 oo garac waa helooda halkaasaan kala baxayaa magacyadooda waa ku shaqo tagayaa meel waxaan furayaa garacyada yaryar garacyadan hadda waa waaweynaadeen garacyada yaryar meel maxay ahayd uraa lagu guro marka ay olole maxaa kula booday de lagu la booday nima ku garacyo maxay garacyo haystaan lul work looyo kala yata dilla ma yaa dillaba waa soo qorteen oo kaasa aniga asum ina dilla soo qortaan ma xanaaq hayo maxaa ma baloog hayo waxba kuma sabayn hayo dillo aniga waxa siisay waxay siisay dhilla markaa ay soo qortay ambuurtiriyanka raadinayay waana idii waa ay gashatay xaggan waxba ay ugu xiran taleefankayga qof xataa haduu i baloogo oo meesha ka carar xataa magaciisa waa haysta already uma baahni garacyada yaryar ee hadda kuwan garacyadan waa weynaaday garacyada ay dhaleen yaryar kuwaasaan xun raadinayaa maxay hayday in iftiishin si garacyadan waaweyn garacyada ay dhaleen u helo hargeysa ilaa xilliga garacyadu waxay dhalayaan hargeysa barcyo bas waa ugu filanba dadkoodina intana waa ugu filanba iyaga bas waa ay soo galay way buuxiyay inta rabay marka inchoo waa inchoo aada hada shan jeer ilaa igu celis waa barabaaba dhilo iyo sharmuuta israacisa waa dadka u baahanahay waa garacyadu waa weynaa weeye maxay ku gubahay hadaan garac ahayn dhilo ma soo qorteen That's why anyway, waa ay gadan yahay eray gani. Already waa ay gadan waa ay gadan yahay. Waa wax ay gadan ba. Marka aniga 5,000 oo dollar garacyo baan maanta helay. I am happy. Relax. I am happy today wallahi. Sharmuto, illo, sharmuto, illo. Aniga I am happy. Indhaha laadaha. indhaha xataa waa haddaan laahay waa aniga adoo garaca kaa faa'iidaystay oo intaan ku caayay ku caayay ku caayay markaa dhilo sharmuta ku wadatayna mbrisiyaantiyaan millions dollar baa hela fak ha kugu taagnaato adna intaa meesha ii soo fariista walba ii camirtaa dhilo ii soo qorta anigana emborenti baan hela waxaan helay inaan dad garacyo leenahay oo marka garacyo la sheego orfana la sheego madaxa ku wada soconaya natus bale waana tusa that's it intaas aan baray waxa u soo galay 7 jeer hadda garacnimo qortid dhilo hadda qortid dhilo baanayle maxaa ka xanaaq maxaa ka xanaajiya question-ka la isweydiiyo markaan brunch markaa xaraadinaysid abuur aad sameynaysid wax qofku marku waxa ka hadlo
لايك يا شير مركو في عيني هاي لايك يا شير أيوة هلا حتى لا عندها هذا السوق يا وسي لايك يا شير أنا واقو هلا يا وحأوي هلا هاي هيدا وحي مركا لقا هادلا قفك واكا هادلا ديلا ها هادلا ها شاقن ها هوقمن ها عركي ها وحاين باي واد اورانا مركا مقعيا قوبا هايا قروع دينا آلو فربادان يا دلوين كينا يا اقل كو فاكين كو يدكو يال تاعت سوا باي وقوبتين دادكا كالا دان ما حتيس ايه محايا هيدا ديلا يا وحكا صالقو شاقو ما اين ما قوبتان لكن دادكا نسحاقا شاكتا ابا كسو تشيدا بعر بعير dilla markay qof marka la soo qaado magacooda kullu waa wada sasaaya because ina bog leedihiin baa cad bog baa ku taala marka aniga waa idin ka faa'iideystay alxamdulillaah rabbil caalamiin awl baa ay baadeen dulbaanta leeya marka wallahi millions dollar baa idin ka faa'iideey habar ii door oo dhan ba sharmanto marka la dhaw siilka saa soo kala qaadaysa aday ku soo caayaysa dilla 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 because ayada dhila hadaan dhila ahayn oo sharmuuta aadan ahayn oo qaxbad aadan ahayn oo dhiladan iyo sharmuutada la wareegsay aydan ahayn marka layd waxa layd ku sheego dadka marka layd caayo dadka wax kala la iskaga celiya af kala la iskaga celiya laakiin dhello sharmuuta kan kii kale dhello kii kale ha maxay qortiin skill waxa ay tusaysa dad bahdilan oo taariikhda ka bahdilan oo diinta ka bahdilan oo maxay ahayd aqaliga ka bahdilan oo bayotori aan lahayn oo dadku hoos nool oo maxay ahayd iyagoo tala gaari karin dadka ka hoos bixi karin inay marba qolo hoos ku hoos joogaan ama qolo sheegtaan waxay idinku kali fahayaa bayotori la'aanta hadaa qof isku kalsoonaan waayo oo qadila qabiilkiisa marka la soo qaado oo qof iska caayo aniga qabiilkayga marka la caynaayo dad badan caynaa shar like baa saara I don't care haddii la caayo aniga qabiilkaygu ma aha dhilanimo fakin ugu ma yaal masaajid muustig xataa laguma garaaco dhulkayga aan ka imaaday fiiri muustig xataa ma lihiin masaajid yaa qof ku fadaraysan karaa magaalada ma joogo dhulka anaga ka soo jeedno laakiin meesha fucking kale meesha dhilada leh meesha dhilooyinka aad ugu badan yihiin meesha dadkooda qaxaabadaha ay ka soo farcameen waa meel iska yaqaan oo cabirar oo magaca leh marka dadkeeduna aad bay u xanuunsan yihiin boogtay aad uga gubtaan waxay aad uga gubtaan garacnimada ay ka soo farcameen dhibaatada halkaas ka haysataa marka ayaan bay waa idin bay grey Facebook baa inta ay soo tooftay bir idin ka galiyaan waliba lacag idin ku hela. Can you believe? Share na ku sii qabta dhilooyinka kale iyo in Isxaaq ma dhalinay bucur bacayr oo dhan iyo reer bucur bacayr oo dhan ayuu yeera. Reer bucur bacayr oo dhan meesha safa soo galaan ee maxay ahayd share gareeya ii share gareeya. Reer bucur bacayr oo dhan baa rabaa inay saf soo galaan. Heer bucur bacayr oo dhan baa rabaa inaan saf soo galaan because waa wax la gadan karo adoo lahay baraara waa anaa gadahay anaa business ka sameynahay gabigoodaba ay bay business waa bay garaynaya anaa laygu bay garaynaya marka waa inaan halka marka laygu bay gareeyo waa aniga waxa hayday intaan qanjiiriyo halka soo tuba ila soo qoreysa hadda sagaal jeer inta dhila soo qortay marna xilada soo qabo no please yaa ku soo qabanaya waxa ina halka igu jirtay saax igu soo qortidaa kugu helaan rabaa lacag naaba halay xune garacata lacag baan kugu helayay ii fadhi oo soo cayda soo badi ila dhila taa ay waxba kaa dhibi mayse soo badi cayda soo qabo xala lagu soo qabar maayo halka ka cayta aniga qoraalka iyo intaasaa way ugu filan ba qoraalka ugu filan because qof shan saacadood afar saacadood meel bilaash u fadhinaya caalamka ma jiro $1,000 bay soo galayee marka aniga naag xun oo dhilaayo
ayxuno ii dooro madaxa ka jirano marka qabiilkiisa isxaaq oo sheegtaba bucur bacayr baa lagu dhalay basaan baa odhanayaaye shan toddoba beri basaa u fariisanaya bucur bacayr baa dhalay $10,000 dhac bucur bacayr baa ida dhalay unbaan leeyahay markaasaa sida aygiisa usoo yaacaysiin qiimahad leedii maxay tahay marka kuwiina masaajidka ku jira xataa marka aniga facebook soo galo bucur bacayr baa dhalay door kuma dhal xataa masaajidka waa iga soo ordaysiin anaay subood garaynaysiin for me masaajidka xataa waa ka soo carareysiin lila iyo shar mooto aniga ana lacag baan ku helaya sax waayo hadda adiga dhilaa tahay hooyadaabaa dhilaa ahayd adna dhilaa tahay aba walaashaba ilaa toddoba garac haysata marka anigu adoo caydaada aan lacag ku helay hadhow garacyada adigu dhalisi baa sibood garayna ay walba sibood nother fucking baa idii furayaa lacagtaan keeno nother fucking baa idii dhisaya I make another house fucking marka waa may garayna kaasaa idii dhisaya dhilooyinko dhan keen wacalaha dhaldhalaan marba hayad u gee ila cadaanka markaa tustun ba iftada saa u kala qaadaane dhihaar dhihaar idoor idoor baanaha idoor haya may door baa taa cadaantan arag aba gaalkan arag iftaday saa u kala qaadahaya neg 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 iftaday saa u kala qaadaysi hadhow garacyada dhishiina anay lacag baan ku qaadan waxa iga keen galay fucking bitch sayaaca garacyada kalena u yeedha garacyo badan baa rabaa iyo dhilooyin badan oo reer bocor bacayra keegan waa ii yaala hal qof basa u cudayaa sa afar baa u dhiman keegaa dhammaystiraaya ashahaada idii qabanaya aniga ashahaadan ka soo ilaaba marka hore laakiin qofka cudaya wuxuu sheegaa shahaadada in loo qabanayo shahaadada lagu soo qorhayo afar qof baa rabaa macaal wacalka xataa soo qabo keegaa loo codaynaa meesha keegaa loo codaynaa keega wacalada hal qof baa codeeyey afar qof baa dhiman keega wacalnimada ayaa waxaa rabaa dad u codeeya oo wacaladii intaas oo sano inay waddanka ka jireen wacallo sheega oo yiraahda wacal haa ma u codaynaa mise ma codayna keega aqalkan Hargeysa fucking kehe naagaha dhilooyinka ay ku wada dhalaan inaga lacag ku helaa rabaa habeen una lacag baa ka samaynaysa yes lacag baa ka samaynaya hadee waayo asalkaaga dhilla ka soo jeeday maana fucking ka ku dhisay daana idoorka qaxabadooda lacag ka sameeya maxay diidaya gaalada way wastaa bilaa lacag he mas arsaa qabsada meel gaabeer cune keega ha laygu codeeyo edel baa horeysa ay fatu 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 meeg waa ku aryaala waa ku aryaala abaale abaaye aba walaalay aba eeddo fati keega loo codaynaya meeshan xishoodii qosol qosol kama aha aqabsan kari weyde faati khadkaa ka xun halkaa haddaad suu ay tamaa nafti baa ka baxday el haddu saaxiga keena markuu maqlay naagtani lacag bay hesha war soo meeqa beri bay ay tamays oo dadkao dhan dhilow qortaa garacnimada ii door maanta dhilooyinka ii door iyo aqalka Hargeysa fakinka ah anaa lacag ku helaya today intii sana uu garacnimada aqalkaas u dhisnaay intii maxay ahayd fakin u ahaa anaa lacag ku helaya
يدورنا هل بار أم بس لو قل يا مركب لا بارة أم بس إذا أيده صايع عن يقوى ذلك هذا العقد يكون هلا محاك ودي يسي وقرب عدنا كل العقد يكون كريو هو هذا وص عند هذا يقرع نمو الباب ده دوم حيد تاجي وهي هذا قرعة هاي أبغى قف عادية هاي إن كما إن الباب ده دو كما دمتين تكرق يوم حي عرض البانتة سيد أي قدو ألا ما تاقناتين إن هذا فرق طيب كتاس كتوس إيسا مركا أنا كاقة هلو عدي يو آه لحق تايد كاقة سيكو حرانتا هل قف باو عدي أفر قف باروا فرق ده هركي سو دم باروا إن العاق هلو حي دي ده فرق ده ما نسيل كودك القاضي لوينك أرى عقبا كو هلنا بيس بليس بيس سوك خبرتي يا مدلين هذا أنا العقد كسماي أقساق وأنا أقساق وأنا نمعو نمعو ويلمي نمعو محمد نمع محمد كيكا لو عضينا كيكا ميكا لا دغدغاقا يا خدكا كاير عصلاضي أكيد أكو يرسو هيا دراسات أنك سو سميي داد كان صومالي دا اي ودا حانون سن اي فيسبوك غري اي مركو قف فيسبوك سو غلا وح شيغو ديلا اسلا دبا تخايا اني دراسات داس كان سو فايدي لعقنا والله اقول يا هي وح الله وح وعلى يا وح ديلا انا اني هاي تيمادو اني هدان ديلا يو مخانو خن يو خنيس اي دور يومد والانو يدورو مجنوهنو والي وقايسي ساقوان باوع الهين انتو فيسبوك دادو قالا ديلو شارمو تقر هيا هداني العاب قاتم حاد ديده هيا كوا ساقالي كا ساقالي طبان شاربو يقرا تانجيو او ديارة ايانلي او ديارة او فرسلي شارمو توريلو اي ويل بسي بوت اي ويل بسي بوت يور مادر اس شارمو تا Andilo. I will be support your sister's Sharmuto. I will be support your auntie Sharmuta. Orphanado. Mao Ararede. I will be support. I will be support orphanage. Sharmuto, you can show the nasty bot grana. مركاني يا سيد كسي بات كرينا وحمودا يا نيكا انا انت ارقيسي وبرعنا حفري سنة علي بلوين يا هايستا فيسبوك انا كارور سنة هدونا شقالة اندر سنة لابكونا شاق دلوين يا شرمتوين على سو ارورينا وحوضا لسينا انا انا قالا دو حينا كاقا هدنينا محاك لا شاقيسي ايه بليس بليس استوب Please stop ah. Wallahi. 30 minutes by a haray. But I'm sure so gaba gaba 30 minutes by a haray. Ina hello in boqol iyo labaatan sharmuuto soo qoray. Waa hela intii badnayd 30 minutes ba hara shan xabo ku soo celcelisaa raba. Hata masaajidada ka soo ordaan ani waxa iga galay. I need some money. مساجد لك صياع عداربتين مساجد يفكن بس كاقر السن مالك الساق آه مقاشين بعور بعير بعور بعير بعور بعير آوي شير قريس نعم الباب هذا وقا قلية أنا وايد الشيقة لعق بيتكو قادنا يا يس كركينا كسمينا يا لعق شرموتو واسو واكا قبنيسين واكا قبنيسين شرموتو واي دادك واحا اقرتين شرموتو اني واحا شاقي دادك ان عايدة قرا افا دادك عايا اهم حيا هيداي فيسبوك يادا فيسبوك اي سوكرس اذا قفنا عاين بيكو كيسيان شرموتو ديلو قاحبو شرموتو ديلو قاحبو جي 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 واشاق وا دادك فاكنكا اني ادان العاقي تكوها لمحاي ديلسين صوبة دي تيري منت بس هايستا dadka sharmuuto soo qoray aan dadka saaraba
yes adiga hadaa fakinka hargeysii qaxaabaday ku dhashay dadkii ka dhilaysanayay ani hadaa lacag ku helo maxaa igu diidaya maxaa diidaya hadaa lacag ku helo ilaa ay kuma yeedhan maana ku soo garaaca guriga kuugu imi ninka ii door ee sool iyo sanaag jooga ee ii doorka sheegta anigu bocor bacayr baan u aqaanaaye dadka bocor bacayrka ah ee albaabada dadka tuban haddaa idhahda aidan facebook ayanta soo gasha dhilo waxaa ugu qortaa waa gardano waayo ay laba nin la ceshta marka ay ma aha waa furuuq furuuqdana ciddi doontaa dadka orfanaha adeegsata dowladu way leeyihiin dadaalka adduunka ka dhaca orfana way leeyihiin orfanadaana dowladda korisa hadhoon askari baa laga dhigaa dhaqtar baa laga dhigaa wax la doona laga dhigaa laakiin aniga orfanadii waa weynaatay orfanadooda rabaa maanta inaa lacag ku helo hadiida ay I don't care about aba bucur bacayr ahaw aba isxaaq ahaw aba fakinka ku dhalo I don't care waxaa tahay facebook aygada soo doontay adaa dhila qoray aniga maxayga kaa galay ay ii doon hadaa tahay waxaa doonaysa whatever forever waxaa doonaysa dahaw masaajidka ka soo orod meeshan soo gal dhila soo qor imaw 30 minutes baan haystaa How you stop Karina? The car in the corner, the cooling so stupid. I'm actually the suffering. Ah, we're all the same. So with the 13, fuck. And I want to come, but I want to carry on. I go arrest you. You're the lawyer. Bar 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 bar. Dalai, ah, we had the way you're saying. Then I want to call the cop. Bar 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 bar. War ma saacadana geeyay wayadini fucking aqal ku wadhi furaa wase buur bacayr buur bacayr yalla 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 buur bacayr buur bacayr dillo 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 sawada qara buur bacayr tani minad ba inta yar baa dhimani buur bacayr buur bacayr ma saaxatay ma keenin baa la qadeen أبي وما سمح حكني إنك أيقلا قذين صيع بعير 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 هذيك كعيبة إلي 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 بعير بعير فاكين كهر قيسة يلا ما أنت وحكة لك ما شق قيسة رأيو ما أنت شق الله يجا كده قايا حاسم حاسب حاسد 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 هذا العقل هذا كله ما انت لو عليس كان نقول له اذا نسكوا ويناتينه كو كلا سير دشينه كوري هذا كلا يدي هذا فرفدعه بعر بعر صيع هابين وسه كاجل أم عين keegi lama qacdeen maxaa qof baa isoo qabo isoo qabo keega uma cadeynayaan kuwi waalma bucur bacayr bay saaxa meeshan ku haaray wallaahi keega aan loo cadeynay inaan ka baxayn saasaa u soo dhigayaa hargeysa weega ee dhilanimada ay bilaabeen oo fakinka aqalka loo sameeyey habrahooda qaxaabadaha habrihii siilaaya iyo dhalay habrihii maxay ahayd ay dhalayeen cigaal iyo habrihii dee week iyo fatuuto oo dhan taariikhdooda banaanka soo dhigahaya keegaas halka soo saarahaya fucking bitch aniga habar xun oo ii dooraho halka dhilo dhilo aday kusoo qorta I support for me children to orphan waa ii support karaynaya habartii wase isoo qaba kusoo qora keega la keega mar walba nimco adiga ka baxsaday dee haa saaqaba maiska socaanaysa keega ha loo codeeyo saaqaba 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 keega waa lagu kala baxaa 30 minit keega hadii kale waa wareer haa ilaa saaqaba
هنا نف وحوا كو قاد ويدي ماشي اسلامي ويك يا الشرمتوينكي ويك يا فتوتو حتى البانتا كوي حتى كسو فرعميو دلوينك اني اي دونت كير اني دلو وحي دشه بس ربا وان هلي انت ربي لكن شنقف الحلاقه في باكو علعلنايا كون نيو يا ربا انا وح سو قران تاد من نايستو كاغنا واو عدينايا والمساسي ده كصباح هتا أول بأي بيض هيدين خير ميدان لاين شرف فعر رايا كيقهو aa wax idaa isoo qabo waa ku waayay faydu waayay qaar kamaradayda ila lahayn qaar badan kamaradayda lama leeyo kamaradoodii kamaradoodu ma shaqeynayso marka meesha waa la jafahaya facebookyada inay ka ceegeen baa igu balan ay igu axdi ah anaa lacagta ku gurto facebook ay dhilow qoraan waxa leh qofka magaciisa aniga ii soo sheeg haddii igu jiro happy birthday dadkii bay ku wajiqa laakiin aniga contract isku soo qaatay garacyana garacooyin garac baanu nahay garac baanu nahay ah qof kale kusoo galahaya isagii ma hooyadaadii dhilada silqarmanta ku dhashay qof kala soo qabanaya waa qof keega u codeynaya lama rabo qof aan keega u codeynayo keega u codeynaya saadi kan trouble ma baahne waa ku taabanaya keega loo codeynaya keega garacnimada loo codeynaya xilliga ingiriisku ma gareeyay oo dhisay aqalka fakinka dadkii kasoo farcmay farqiyadoodii kale ahabi bruce day ilaa xilligaasa farac ka farac waxaa u qaraysiin hadal anaga kembelo hayni calaykum asalaam halo قال حنيه قوي سكيكو هابي بروسلي فرقي هذه هو قارئ ببروسلي جلدين يس هسا كود دي دي إد سكيكو هابي بروسلي هابي بروسلي وصح keega waa inaad u codaysid laakiin waa ku soo qabanayaa keega u codee abahay ma dhalin keega daa codan weydiin aan ku fartaa yaro maan ku taaban soo qaba ku soo qara keega loo codeynayaa keega kan isoo qabta waa la soo qabanayaa laakiin keega loo codeynayaa عشان نعلم بعنا كي قالوا عضينا يا كي للوين كيو يا مخاني دي إن تذكر بنا مخاني إني ما ذا قالي بعد ما في قربان سوق لهم فتضر لكتاي أو ومحي هيدي مر الله على مر كدتك فيسبوك وسوق لهم ديلو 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 هو شيء dadkaas waxaan ogaanay inay dad yihiin dadkii oo farad ahaa marka habar tahay habar habar ha women's ha women tii isaaq ee dhilada ahayd
she's womanista بعر بعر whatever اسحاق women I don't care she's شرموتو she's her fucking house can you listen she is fucking house for Caayeysa and Berbera and Burro. Where is the children for orphanage? Orphanage that needs support. How many orphanage do you, how many the leave the Caayeysa? How many children the orphanage the leave? The needs support. Where is the father and mother? dhilooyinka anaga waxaan rabnaa jindaraanka dhilooyinta iyo dhilooyinka dhaleen ee dadkan ka soo farcamay ee adduunka fanaah lagu soo siiyey in anaga sibood garayno oo maxay ahayd ay halkaa uga soo helo jindaraanka in la sibood garayo aan information ka helo waa sibood garaynana yes I sibood orphane I sibood orphane today happy birthday children orphane Women, how could I screen I a question? I ask screen it. Women, right. Women, right. And I got a human right on the corner in a day. Could you know, Dana? We had a little mesh culture done yet. The Dutch can have a malaha qua, while you have a frope, while we are fanatic yet. Who could ye? So after I love a Facebook into cough so gallo. oo qof meel fadhiinto facebook oo galo wuxuu qoraa dhillo sharmooto dhillo qaxbo dhillo sharmooto dhillo sharmooto dhillo adduunku yaa qof walba caalam marka la isweydiinayo historiyada dadka kale waxaa laguma qoro waa dembi laakiin qof facebook intaa gashid dhillo sharmooto qaxbo laguma qoro laakiin haddaa ay lagu soo qoro dadkan waa la eega anaga markii hore dhameyna ayt waa eega jacnis dadkan wada xanuunsan xagga ka yimaada markii dambe waxaan ogaanay dadka Caayeysa burciyo berbera ka yimaada ee orfanada ah ee fuckingkii ku dhashay after ingiriiskii wuxuu dhalay wixii ka dambeeyay la dhalay inay yihiin baa ogaanay dadka facebookyada dadka ugu soo qora waxaa ee waxaan ku reen dhabirta ah ee naagoodu dhilooyinka wala waa fucking dad lagu soo dhalay oo biijaha aandhaha iyo dhagaha waxba ka maqleen ayaga kan koonsan ku soo galaaya Whatever. Aba bu'ur ba'ayr haku dalo. Aba haku dalo. Ilay dilo. Aba bu'ur ba'ayr haku dalo. Aba ishaqan ar shayga sida meela la wuregis. Dano ishaq wax laya ba'arege. Dat kontor yo sagal wax kala shayga na hayo. Awogod baku kala soonay. Awogid dammaba diide. Awogid baka ararte. Kasa datka Facebook yo disin taaka shayn dilo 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 dilo. Tam haka rabta hayo. Aniga hodda dilo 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 yiso karte. I make money. La'ag ba'an samayna haya. aba dhilo orfanidii bucur bacayr uu dhalay ahaaw aba ishaaq ha ku dhalo I don't care aba ha ku dhalo maxay ahaydeen fucking aba ha ku dhalo dulbaantii markuu qooqo Caayeysa burciyo berbereeymaanayay idii dubaynayay whatever I don't care wixii idii dhalay I don't care wixii ku dhalay orfanimataay face dadayn inta gashay dhilo ma ugu qorto saaka anoo qof saas u eeyo qof saas u maagay bay soo wada kacay indhaha biichada iyo ka wada seerayay heer indha biicho ayuu bay soo galeen saks fakke qof facebook ya tagaysin waxay tamaysin qof kuriya dadaw dhex fadhidin idinka bambar idi wada xiran yahay markaas aad geedii dadaw bambar ku tuuraysin dalya dadna waa ilaalin waxba waardeen aftadana bambar baa kugu xiran bacaha geedaha ku tuuraysa dhirtaana baad guurine kaagi baa saxara ka soo dhigto roob ka dii waa inkaartii adduunku meel lagu macsiisay inkaar baa ka dilacay
roob intu ku duwa inkaarta adduunka kugu afuuf mata abaarti ana ii keent kaase halkan soo orde dheello dheello isoo qabo dheello isoo qabo dheelladu dadka ma soo qabata way wastaa waa ku wasaaya hooyadaa was ya yaa lagu fuga kaasaa lagu gelin weliba kaa maujeeda yaa lagu fuga weliba waa ku soo qabta maxaa carar ilaa isoo qaba kaa ma rabtaan ku soo qabta intaan ku soo qabtaan kaasanka kaa gelinaya weliba hadday idan facebook dambe dalee idan ka haagan kayga basa imaanaysiin dadka kale oo dhan waxaa la yaa kaamiya magaciisa ma haysaa ha bes ii soo tuur anaa iibinaya haddeed waxaa dhila soo qaro dhan anaa ii bay garaysan yihiin labada saddexda lambar waxaa u taabanhaya ay ka xanaaqaa ilmo bocor bacayr iyo fakinka iyo hooyoonkoodu sharmutooyinka ahaa iyo waxay ka xanaaqaan uun ii doorku waan la taabtaa ii doorku waxay ka xanaaqaan uun fakinka oo ka dhisan oo daruna waxay runa ka xanaaqayaan waxay ka xanaaqaan maxay ahayday waxay ka xanaaqaan saddex wax waxay ka xanaaqaan fakinka iyo waxay ka xanaaqaan bocor bacayr baa ida dhalay oo isxaaq idama dhalin iyo isxaaq waxaa idii meheriyey habar odayga isxaaq waxaa u meheriyey daaro baa wuxuu meheriyey intaasay ka xanaaqaan hadda waxay doonayeen inay wacalo un sidaa u wada noqdaan facebooka dadka ku waalaa oo dhelo oo dhelo oo dhelo oonay soo qoraa saddexdaa lambarun baa loo taabtaa waa lagu geejiyaa oo bocor bacayr kaasay sidaas kuu soo yaacayaan sida ayda bocor bacayr un baa la yidhahda markaasay indhaha iyagoo dhalxankooda la kusoo galahaya bocor bacayr se iyagoo qeewan oo dharba xidhneen bay saa facebook u soo galahaya bocor bacayr un baad odhan sasaa habar iyo oday cajuuso iyo cajuus qeyr iyo kabiir waa soo wada ordahaya ah war caalamka kale inta la iscaayo oo qab waxaan ku ore qolada marka la qabsato qolada kale la haysto dadka kale bal orda facebookyada daayn dadka caadiga ah oo ay leeyihiin gala caalamka facebookyadooda iley I buy it for money child care orphanimada ku dhashay baa support kareynaya hayda child inta laga support kareynaya orphanimada ku dhashay aan support kareynaya marka keega waa in happy birthday loo dhahaa happy birthday to you happy birthday to you and later ah way ka wada carare eeta dhalo isoo qabo walla yaa lag soo qabaareen halkaa iigu jir inaa hordo inaa halkaa iigu jirto baaraa because aygaygii baa taa aygaagana la iskama borayo lacag baa ku bay waan bay garaysanayaa today ilaahay ka cabso ilaahay ka cabso war facebookyadii bilaadanka iyo doonaa laydinka caalwaa inaa dadka caydaan facebook qof leeyahay facebookna askarteenan dembilayaasha ah marka la haysto maxay ahayday ha soo waalanina because inta sidaydaa gambadh lagu soo qaataa reed iyo lafti lagu laydin kala saaraaya markaasi ayayooyinkiina sharmutooyinka ahaafiina even for life-ka qaxabnimada u lahaa babanaanka magacyadooda la keenayayo godka laga soo faqahaya maxaa u qaban kartaa maxaa qaadi kartaa habartaa iyo habarteed heblaaye hebel oo weliba wiilkay dhashay oo kasoo farcamay oo gabadhay kasoo farcamtay oo gabadha historiga banaanka sidaa loo soo dhigo adabada saas loo sii qabanaa waa idii sheega haddaydan aniga aday kayga ka caytama kaas aniga waa soo waanay order baad kusoo qaatay waay I am order dhilla ii door oo dhan iyo khanays ii door oo dhan anay agteeda ka gadan yihiin wallaahi billaahi tallaahi waa dhaartay aniga waa ii gadantihiin laakiin ha dhoomanina lifeka markaan kasoo baxo lifeka markaan ka baxo luuqluuq iga soo waca wacel baanahay
halkaasaan joogaa, ilma ugu calaan haystaa, halkaasaan joogaa, ilma ugu calaan haystaa, looq iga soo wada waa looq. Ay walba sibat. Dad baa idin soo diraaya. Soo qabo. Waa ku soo qabanaya laakiin waa dhalo waa ku daashay waxba waa ku qaadi weyday. Anaa halkaasaan ku fadhiyaaya keega us keega oo waana sibood garaysaa. Khanisyo khaniska kala jiray adba maanta dharkaas iska caytamisiy. Midka halkaa inta ku jirta midaan caytamina kuma jiro. Laakiin ari cayda waa cayda lacagta ku rabee. Waa cayda lacagta ku raadinaaye. YouTube aan ku furahayaa markaasaan leeyahay 3,000 oo wacal oo ii dowr ah oo u baahan sibood. Markaasaan oranayaa iyadeedii kalena hiblaayo waxa shaahida iyadeedii kabla hiblaayo ahayd iyadeedii kabla loo qaw tagayaa cadaan. Haa qaadi kartaa dee. Inuu hargeysas fakan ka jiro oo lagu dawarsiin tago oo sida hadda nimankana suulka inta xidha idiin soo dowre tagaya ma aniga idin kuma soo dowarsan karo idinkaa idin ku soo dowarsana qof kale xataa kuma soo dowarsanaa idinka hal cagada ka sameyn ana iyo inta ka wada dhigay dilooy ay horta xuquuq qaadi may sidee kaaga iigu codee ana waxaan xuquuq ku dhigay maan halkaan ka soo qabanayaa sharmato nekada ka dhaqaajinayaa wa ka shaqeynayaa fakan kan lama anagaa ha soo qabanayaa aw farasle awgaa ma korin waxa farasna ku geystay halkan aan ka raadinayo la qabsoomay ha waa kan soo bood baan ku ure dalada kacaytamasi ku arkayay farasinka eedadilo saa saxan saxba ku siwaayey dhilo kee gow cole dhilo ma tahay mayo ha dhilo id sharm bas waad u codaysaa intaas aan ka rabin codkaaga un baan duubanayay intaas ayahay dhiladu baa qiimiyo aqooniyo aqli uusan u jirin inta kaliya aan ka rabay dhag inta aan baybaahayda waa kalaan saas kala rabaa waxa u baloog waay maxaa saga erig waay maxaa dhilo erig waay waxa u erig waay I need money inaan soo qabto oon inay dhilata inay cadayso bas aan kariyo that's it mid labaad baa soo qabanahayaa hooyo war maanta aniga dhilooyinkii ii door basaas rabnaa iyo khanaysiintii iyo dhilooyinkii ii door saaxigaas la keenay keega igu codaysay labaa u codeeyey ma saddexaad kamaradaadu ma shaqeyneyso mid kale qabashada aan baanay ka rabaa dhilooyin ahay oree cade horta was dhila ku dhashay sobad haye waa ka soo
مريا كوسي قبصو يلا كام وجهد لاك تادر اودو كام يا دوركي يمت اوكي كوات تستاجي عايس وايس كو قبو لو وايس كو قبو يدر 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 كوسا يعني دول بحتا انغا اوتلينا وكا بيتش وكا كوات عايز جاي عايز جلي شربوطه وكا kala qabana haya kala qabo sax kala qabo ara ku wasay wakaas stress ba gudilay idoor kaaga baxay mu kaaga baxay idoor waka remote key ayo saxayro wiska do idoor ku kaaga baxay ruba kaase la geliye ka kaase raadinis otso kaase ka qaada haya kuraadkiyo yasiil kaaga wa mid kala soo qabanaya yasu idor kula ma idor ba jira idor ku jira naa wana ayda astur jirna oran jirna idor wax leeyada jira bocor bacayr sayo soo batan baraba ana saaka oo soo diyaariya ka sukkana wa soo qabanaya maanta iyaga u baare u fadhiya darmiyo kaaga baxay bay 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 ragayagi baa ku dubeenaye ragaa waxa rabtaa inaad yala hanta aanu soo tagto saar ma wasad ku dhashayas hala anigi rumud u daaray tii hore aad aqli dhaantay rumud baa loo daaray rumud kaasa loo daaraya rumud halgu rumudaynaya seelka ay saay ugu soo kala qaaday khaax balsi la way saaw soo kala wane eego qabo eego qabo deemaan remote kaas aanu hayaa ugu sparo aya kaas kaas 3 2 4 5 lambar baan u taabanaya bitch fucking bitch macallimaan kooda saa u galay idinka daawada ina ariga arigaygii yihiin aydu tusaaya arigayga saaqo maxamed remote baa la taabanayaa remote kee galo codaynaya wiilkaada soo qabtay shaatiga cad hey esurku xiran yahay keega garacnimada loo codaynaya dhilooyinka ii door kee galo codaynaya keega meegaagu ma shaqeynayo adiga ka soo jeeda keega saddexba hadda u codayay si taayo remote ka u tabsiyay qofka keega u codaynaya remote kaasa loo taabanaya kag galo cadeyn haya aniga message tala hata ka soo baxaan leey ilaareeyay baatii faar baayir ka sensas soo kala qaban haya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un subhanallah wa alaykum assalam arwa leedna ay badana هذا حاجه ولا دقه سلام علامتك لو ما جرى ما انت دد با لا شقين هيا ور ما انت كيك انا لو عدين هيا كيك حلو عدين هيا كيك نفتي با قبطي كيك انا لو عدين هيا دبي الساقه كيك وعلمه عدين الساعه دشي دشي بعر بعير دشي بعر بعير سبوت بعر بعيرك هذا لساقه قبنهايا بعر بعير بعر بعير بعر بعير بعر بعير بعر بعير فانس بعر بعير كاكا بعر بعير كاكا لو عضينايا كاكا
dhalooyinka keega iyo door baa loo codaynayaa taas oo looga dan leeyahay. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waan ku salaamaa baayo. Waa kaa qaada keeg baa meesha yaala, sheege kale ma taalo. Keeg baa loo codaynayaa, life baa laga baxayaa. Keegi garacnimadu markay waddanka soo gashaa loo codaynayaa. Inaadir ayaru hadal, ayaru hadal. Inaadir cidi kulama hadli karto madax baa tahay madax. Salaam baan ku taagana. Keega loo codaynayaa u codee. Inaadir barnaamijkaaga waan la soconaa, waa kan inaadir barnaamijkaaga la soconaa. Inaadir dadka ku caaya aad baan u caayanaa innaguna. Haye keegaasaa la rabaa maanta. Sheekada waa cayda hadday cayda aniga inaag masaajida ka soo baxan contract baanay ugu soo qaatay. Arigayga camal waa gadgatay alxamdulillaah NF. Laakiin keega hadlay. Anagu ku jecel. Anagu adan ku jecelnaa inaadir, waan ku jecelnahay. Anuu adan ka ahleba. Keega u coday horta parasti. Keega wacalnimada 77 sano. Keegi faraqnimadu markay waddanka soo gashay. Ya. Inaad wiil saddex lugood le baan anigu. Anigu dadka ku caayay kuma jiro. Anigu adan ka ahlay. Inan qurux badan baa tahay wadi cajibisi. Anigu keega anu baara ku hadal badan ma baahnaa inaga tagay. Had waxa saxay. Hadal miisana xaqna samtaa. Ka helay. Dhaqdhaqdaas iyo ftada soo ruux iyo laba baahna. Adar meesha ninka loogama baahna. Keeg baa la goynahayaa no iyo yes. Keega faraqnimada la goynahayaa. Dadkii faruuqda ahaa ee dadka adduunka ku dhibay baa la rabaa in shaqo laga qabto. Waalay Facebook aad aragtid ba maqnuud iyo maqnuudood baa daba taagan. Rumuud baana loo hayaa. Dhilooyinka kaasaa loo hayaa. Waa lagu hagahayaa number 2, number 3, number 4, number 5. Kee rabtaa? Sharmuta ii dur. Meega soo qabso. Mega. Taka hela iyo waxa asmahay. Aniga mega sarwa. Happy birthday to you, Sharmoto. Happy birthday, Edu, Sharmoto. Aku cayna haya kuba cayi. Faraqiyadi or dan. Happy birthday to you. Kega iso qabo. Waxa ii haray. Saddex ba cudeeyay. Kaasi meme buu sheegay war kale u galay waxa la rabaa laba besa hadhay keega la sharxayaa habrihi ii doorka iyo yooshinkada kasoo farcameen magacyadooda baa ku qoran marka wala waa gabadheydaa diiday laakiin saddexda qof shanta qof markay u codeeyaan tumoran soo dhigahayaa eg anigaasan soo saaraya sharmutooyinka ugu waaweynaa ee fakinka lagu bilaabay baana ku qoran inta kun inta sana ee faraqyada ii dooray soo jireen ii door anagu ma dhihi kara waa bocor bacayr ii door wax jira maa waa wax magacoo la iska yiri ii doori ah laakiin waxa weeyaan bocor bacayr bocor bacayr xilliga aqalka fakinka loo dhisay abanaa kala soo dhigahaya dhag ashee bocor bacayr iyo iga haawi hooyigu waa maray islaamihi ii door ee qabxadaha ahaa ee waxaan ku ihi fakinka bayac mushtarka uga furnaa xagga seelka ah iyo dhashii ka soo farcantay faraca sharmutooyinka ii door iyo ciyooyinkii garacyada u koriyey soo soco laba besa haray inkasta dameer uu dooxa baad la daaqan afka xunoo daliigtiya danaaniga ma daayan ii doorna siilkiyo ma daayo ii doorna siilkiyo gadashada siilkiyo ma daayo jaadkiyo maskaxda markay ka taagtana hadba meel isku qaadkiyo waalida ma daayo yaa ii door sayaa ara idi tusa waliba waa idi tusa waka sayaa
هويدين قرمونا يدوس عرقت يا محاضرة ما دال حكا جاري ولو وامد بالبانتا البانتا مركز مقشان بساو سوك القادين هيا هوري هوي غامر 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 يلا هداس حتى نعاو هبرتي هبر مدلين هبرتي مدلين هبرتي مدلين هدا عاو صدح بقول لي كرك انا لا عقب كدر جاي كر ما كود لي دايا بار باير شرموتوي سايا ساقر شرموتو سايا انت انكر بي هورتا هل حبا ايغا دمان لكن كي غاربا انا اللي بدا سنو قطو باير باير انشاء انا ايدكو ساقاتي انشاء انا ايدكو ساقاتي برمي بام بار بان تلايدي ودا حرو حاركو سدا ايدي كد رق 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 هايا سكيل كككك خنس ولا خنسين ساسا إن فيسبوك سوق لهم بره ويا صاحب ذيك السحان يلا دلني يلا الصومالي نحول شيء جاية بريال هاي فيسبوك يدينا هذا يسوقنا هو إذا عايا ودان قد أدوين المحي هذي دلو أو دو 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 يقو أرد هيا الأركتان هذا أنا يسو أنا مقعي سنتا سوقك سوقاتان أنا يسو درا ويا أنا أكوان شقال السنة هيا أنا كشقين يا كوان أنا كشقين يا واي واقلان هيا واي واحويانين dad kani in malaha in wax aan aqoona wax cilmi ah wadad xayawaana wadad meel iskaga xareysan wadad cawaana aniga 5 saacadood 7 saacad halka bilaash ma soo fadhiyeen haday dad aqoon leh cawaana haysan hayn facebook gay qof caay haya oo waxa ku riyaga gadgadan haya oo beecina haya oo caalam wax kaga cunaya haya ma yaa amar laa ma amaree way ka ardi laa dad aniga markaa arkay facebook qabil kay wacay dagas ba usiya maxay ka galay saas markaa afraar ku iskaga dhaqaaqa haaga qoseeyo laakiin ay ay am spots ay spot crisis for me dilayo sharmootayo waxaas aniga waxa iga ma qaadayso i need money idii kaayda ka qaadaya and up each other so aruriya and up each other ya war dilo odan ya war saaqo qaxeebad odan ya sharmootada hadda oo ilmaasido odan iyo odayaasha masaanida ku jira qaniisinta macalkuuna madaxda sharmootoyinka waxa soo dhan ii keena signature ma ana ayda signature ba sheeg saane ana ayda gadgadaayo I pay for me that's people because not people wa fucking people weeye fucking people waxa weeyaan kaliya ay beerkii wadnaa laga la baxo gumaamo weeyo gumaamadaas hadba xubin la iibsado aniga ina orphanatiin kaliyin wa free beerkiin wa free wallahi billahi tallaah anything free with the ballet ka dhigaaya because mali hidin father ma haystaan mother ma haystaan meel fiican kama idan soo farcamin fucking ba ka soo farcanteen ma haystaan in maxay haydeen hooyo aba iska sheegataan hooyo aba waxa libaadayda ku dhaleen I don't care ballet bay garayna ball ball ballet bay garayna kaas xayawaan baatiin caalamku dadka way eegan facebook-yada dadka qof ba imaanaya facebook bu soo galaya xulay askarta noocaas ama waxaas adoo yoo sheego kull sakran karada kuma calmasaajada ku jira kitaabka meel dhigana ba soo ordaaya
because dadku wax weeyaan dadka marka aysan lahayn aysan haysan maxay ahayday spirit abaari hadda maanta dadka dhillay leedahay I don't care kama dirgagaxanahayo because mehi ima waxbayga ma tarayso kun dhillo hadda soo qortid I don't care about I am dikke farax my mother kayga my father kayga my father kayga kale my father kayga kale my father kayga kale wa guriga ku dhashay ku dhashay ku dhashay ku dhashay meel uga ma dhaqaaqeen can you see laakiin idinka ina gumaamatiin oo beerkiin iyo kaliyiin iyo maxay ahayday kulligiin layda background karo bal bal layda background karaayo waxa ay tusaysa idor aba hadda la dhaho boor bacayr aba la dhaho ishaaq waxay dhahay ishaaq baana dhalay odayaas sheekhaas ma dhalayna shadaadintana kale waxaan dadka wada waalan kulligood waxay soo wada qabsanayaan meega markaasay ma yaqaaneen qofkan maxaa laga helaa maxaa ka istifidaya I don't care ma garanayaan boog bay wada leeyihiin boogtaasaa wada cuncunaysa boogta ii xaq boogta ii xaq boogta ii xaq boogta ii xaq boogtoodana waa un la sheer waa un la waa laba kelmo un baa lagu yiraahdaa waxaan un lagu yiraahdaa reer bocor bacayr ilma qabiilo sheegad beer qabiilo sheegad badan kontan qabiil bay kugu kala sheeganayaan argaas ayaani qabiilkayga waaka waa qabiilkayga waakaas waa qabiilkayga waaka awow iyo adeertoona kuma tirsanahaya bakii kale bakii kale bakii kale intaa un baa loo taabtaa maalinta facebook aa gashid $1 banaanka kusoo dhacaysaa kuwa un dhalinyarta kale soomaalidan waxa u sheegaa facebook youtubeka u furta maxay ahayde labada saddexda kelmadood xafida taabta sida ayadeedu kusoo yaacanayaan 3,000 facebook idii gaaraya waa lacagaysanaysiin dadka waalwaalan ka lacagaysta markay meesha ku xirxiraan hay-adana u furta waayo qabo dadkan way xanuunsan yihiin foreva aan uqafi caaye intaas maba daawan karaba saas intaa weega ilaana ma hekanow anig waxaan leeyahay waxbaan rabaa dhan baan leeyahay laakiin haddaan aanan dhan lahayn maaliga anigana facebookas aysan waxaas isoo galay lacagta isoo galayna aniga waa iskaga dhaqaaqila maxaa galay qabiilkayga dhammaanta dharka lagu shegsheega haddii qabiilka dhulbaanta dhilayaa laleeya bikaas ma aha dadkaas waa dadka diin u dagaalamay faracooda meel fiican kasoo jeeyay hal wax ku dhegan oo oday baan dhalay bese ku dhegan laakiin bocor bacayr isxaaq maxay hadal kale maxay kale derir dddd hadba meel iska jar iska tuur boog baa leedii boogta un baa laydii taabanahayaa aniga haddee tora boogtiina waa barta waa lay tilmaama dhag waa shaqaysanahayaa marka fadhigaasaan ku shaqaysanayaa yaan ka shaqaysanayaa idinka boogtiinoon baa taabanayaa aniga haddaa keligaa cido dheello qabiilkaaga dheello waa qabiilkaaga dheello waa qabiilkaaga dheello waa dadadadada halkaa soo qortid maxaa iga kaa gala aniga daawashadan iyo qoraalka qoraysa ani lacag baa ku qaadanayaa laakiin how about for you maxaa qaadane waa ku taabanaa far baan ku gelinaa deel dollar baa qaadanaa he khaniisiintoo dhan soo aruuriya sharmuutooyinkoo dhan soo aruuriya aniga ii keen aniga hay caayaane soo yaaca ilma bocor bacayr soo yaaca seven days baa idinku wadaayaa 7,000 haysoo xarabto weliba saax waa soo daahay waxaan ku ori all day intaa u fariisto 7,000 yaa all day intaa u fariisto and the money usoo kaco waxaan kura shaqaysanaa herindabicho unbaa la yiraahdaa markaasay anay taabsi anay ge man xageena laga caynaya xagee facebook ge naagta xeela la dhaho anaa idi caayay lacag baana idinka dul samaynayaa bocor bacayr aba isxaaq ha ku dhalo aba bocor bacayr ha ku dhalo aba fucking ku dhalo whatever waxa iga kaa galay I support I make money fucking foqal ii door bitch umbaa leeya
سايا أنا يدلي أبرتين والدة خوص سايا يس هيدا أنا كوكر باشا هيا بحاكا سما لكن هذا هو محاكا سما ين نعم ساعت دا لك سايا عطا إنه بيتشون سحاق سحاق لا شيء قتال أنا وبعور بعير بعد لي هاي ما ساعت دا حتى كسويا كلام يا كلام تدش كسويا ما ساعت دا حتى إيه كلا يعني إلا أي لا ساعتين إلا شارموتا شارموتا لا شارموتا لا إلا شارموتا لا أي الله يكسلحك بفلام أي كاكاوي يقول شراني أنا سبوت غريس بابا رباي ويسو بضطانو يقول شو عديد عديدنا وضا حنونصن وما حكا وضا بكا ما لحبية كاكاوي ذا شراني يقول شو إيساك عيا عديدنا دان يقول يه إيدار كودانو يه يوبا ينتي بعر بعير دالاي ويهرا المادر يالو إنتي بعور بعير دلو دنوعة فوقي هاو إسلامك رب يلا ولا قبي ودي تري ورقوعة شرطة وانت بس شرط معين يا ليس إسلام أي حب هذا الساحن يلا عندها أساس الحن وهو ذا لوين إيه ماذا وفايف لا فايف لا كوني ألعب غوري أنا هاي ده شقين أنت ده أنا سكر بتقولي دي ده مش شقة في قفصنا يا وش قفصنا يا سندي سير دي وانا استاي هه هه رم هاي عرفتان أنا يوم حرب أي مبالغ قصدا أوسع الله قصدا كرم كرادة سكر ده وين ماذا وكوة شديدة ماذا وكوة كلا شديدة ماذا وكوة كلا شديدة ماذا مركا يرنا قصان ببطان كأوجي تنا يا بار بار kasa iyaga wada taahay imana hayaan alaala silkaygi maayay riyaayga gaastay hayay hayay halkan dalbaanta ka hadla haya war silki maayay yaala masawa saylaw talq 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 a saya tabeen afadaa taas baar baar masax sigaas qofma ليه كده اسمع صح شكلها اسمع صوتها لاف يا لايك وانا ساوتت ما انا كاكن صدي ايوه ايو دا كسب ادي وش قينسا كسب يدور دبيتشو سيف عنو شقي لايك يا شير طيب واحد كور واحد ده ساس كودرة دلو أدلو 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 سايا غرا سايا فيسبوك يا دبي ديك بحسن وعي بلاد كيلا فيسبوك يا دكتور على تاني كايجا يسكو صار شو بقى أو إمادة وابرين لما دبى متى كعيب بدن تعيش في روسيا أبكي هبرق بحد أو دن ملا كريبين شر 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 شاري دوكو يدها شاري متوين كو دانو يار يارا تاس وينا يغوز شقايسا سوس ولو مردو نواح داربو انا دي سجود يسا داربو كوس اي غاسا تا تعاقل لي دا ما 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 غاسا دي فردي لاي الو بعور بعير كو داليو سحاق ميت كو داليو عن كلاك قراني فاكن هرقايسا هاي هاوس هاوس فاكن هاوس فاكن بات فاكن هاوس فاكن تدو بروم با ايدور كلا لغا شوب تايو هادونا والسكو دا بلاو كرايا hasta dowda barika badan cid lacag kugu sanmayso kuwi uun safka hore uun haday meeshi dhaxyoororaano dhaxyoororaano waa la bedelaa idoor ka la kala bedelaayo hada magacyadu waa wada haysta inta maanta waa ka noolaada after tomorrow kuwan ada caawa wada blog haya because maanta ka shaqaystay bari hada iska soo faristaa lacag kuma helayo
تعاوى أنت أول قاعد تبلغ كود الشيء فأنت ما روح عند البناء يكون نيو نيو هوا بريسكا تدولها بريكا بغن ما شقيناها حابر على الساقة الساقة بو كاكا نقوينا يا كاكا لاقف بس يا هاري انا يلاوي بموضة يا لاقف بس يا هاري هاي الساقة انا لاقف كاكا كاكا فروق نبادا ان لو قويو كاكا حلقي لادسي اقل كفاكين كاهر جيسة حلقي لادسي ايام حارباك تاريخ تاس انا كاك اسمايو كاك انا اسمايا ربا مركا دلوينكي سلانتي عقال داشاي يو كوي كسي واوينا يو كوي بعور بعير وفولفولي هبرتي بعور بعير فولي بي مقعيد كو قراني اسحاق باداشاي باقتو مركان باقتو كيكا ساو صور ديقوي بها الباقة ساي دي تابر ايسا مركان سايقو سيلك اللي ارده يسيو قلا هيا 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 واساي الله نقام على حيد ايه الله اسحاق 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 نابو عرب عرب هذا حقا يجاتشوك سو هاورتو بو عرب عير دبايي باقو قرون مقعي ايدي حال كاسان ساو صور ديقا هيا مركان سايقو اللي مال مال بري طولاو ديقان هيا دغ ما انت انت ربي يا كفاي هل كاي ساو سو كلا قادان واي يا الله واسا الله الله ويغا غا يا غا يا با ايدر ولا ور بايدي يا الله ايدر حوارتي إسحاق حوارتي وبعر بعير كراي هاي هاي داي إسحاق هذا الشيء ترى إسحاق بايقا دالاي مركي دابان إسحاق هم صبيضتي بعر بعير بعر بعير ريميي لا بعر بعير باكا وضا كرا وحن كوضا دالاي بعر بعير مركو وحن وضا دالاي هذا المساجسك كصويا عداربتي صويا صويا مساجسك صويا يدور كصويا مساجسك أول بعر بعير بايدا دالاي مساج إذا بحثك قوانسي صيع أذكر هذا نسي المساج إذا ما شاء سبحان الله بأنت يا وش يا سين الشهادة لو ما أنت يا بري طول على يدي قبنا الشهادة بري طول على يدي قبنا الشهادة ده هدام بري يدي قبنا وبري وسوق راي لكن هدام بريتولا المحيه هذي الشهادة اللي ذي قبل وها انت صايع هذا ما عندك الشهادة اللي قبلنا هيو والو ختم هيا وتدبي دبري تدبي دبري ولا كرباش هيا مركي كل قد ولا صو قصتا وصدح كل وقف ايماشا ايمادو تدبي دبري سي سوسو شرقرينا اسو شرقرينا اسو شرقرينا اسو شرقرينا اي انا وقابلا هيا كل وايد قابلها يا كل حبت دي دور جاي سمير بس كل فاقد هيقصوا درس هذا وايد وايد قابلها كل سو إذا وايد قابلها داك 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 accept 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 وايد وصينا هبر هي إذا كهر هي أضي مع الكوة مساج ده لك كتر كيانا هبرتي إذا الشيء بان كي يجي كسو قرية دي هبرتي يدور إسحاق وضيق بعر بعير كري إيه إلا نبضى كسو بلا مطي والله يا برتي بانتاك تهبي بروستي كاي قوصو قرو الشهادة دانا دين عبان كقر هيا هيا أنا ما عندك أسانا شهادة دانا يدي قبان هيا تدوب بري ماشا لقو قارك بعد أنا بو ما يدي شيك شيك هيا لكن أسكرتو إنت وارف هيا نقورع باود ديارين أسكرتين واتشفا هيا إنت أس
بعير بعير تدولة بري ولا شير غري إسكار غارسيا إدار كوردانو غارسي الرداء أوغي حابر إياه هاري حابر تبرغورة نسا حتى إياه إذا كهاري إسكو صاشو بحالكا صدح كون وينها غادا بري تولولة واسيو غلاها يا صدح كون والله الصبح على السيدة دي صفر السنة يا وين سن حابر هارين حابر تبعر بعير أوفوري ugu horeeyay habar Soomaaliyeeda garac dhashay ugu horeeyay Isxaaq oo ka qabri laga koray magaceedan ku soo qorayaa keega marka saw la happy birthday to you waana habar ii door aysan ay oday ii door iyo wiil yar ii door taariikhda because waxa waa taariikh war darba ku orada war hadda ana dul baantay la sheegay waxa kuma baahaba dulbaanta waa anaga dulbaanta xataa inaa sheegatiin wallahi dulbaanta inaa sheegatiin oo tiraada dulbaantaana in saxoweydu ku ahaayeenba sadad waaba weelantihiinba dulbaanta arahay bas hadda ay waa afkiina bas inay ka soo baxdo bas ay la sugayaa dirba isku qaatee dirrig war dir waa niman baqartooyo dhulka iyagoo iska loo degana loogu imaan waa ka boodan hadda aramaya jaar saanu nahaye أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وكبد إرسال أري هوي الجار بودا شو أبي هو يدي سؤال جرنا ميل جار وكسافر عام يا ترنا ميل جار كسافر عام أصحابك سؤال ترى أنا ميل وكايم هذا بس أنا ميل وكايم هذا مركب دجا لو هذا نقدون بأفك سومالي لو هذا برتا يا لو هذا شنو لقولي ده wallaahi aniga ay sheegtiin aniga ayaa dulbaanta wadrada dulbaantaana waxba ilbriqsiidi ma aha ilbriqsiina isanidi ahay baur baair albaab ay saw soo goosanaya ala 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 na wixii baynu qarin jirnay baan lagu sheegay ha baur baair miya la sheegaa neeba wixii qarin jirnay وهذاك فكك قسن جرتو بعور بعير قسن جرتو اسحاق اوسن كدالين دات فيسبوك انت سو دارت مع شرمه تو سو قريسه قف با فيسبوك قال شرمه دلا تاريخ يا تمر يا عقل يا وح كله يا وح اقونه مدنا ما هيا يا علم اللي فايدهايو تاريخ لا دوا دلي شرموت because what that's why ما اني كيغ اوكيناي اوكيغي بعر بعير وهبرتي او هري او كراي ما هي هيدين هبرتي كسافر عمان اي كي دشاي مغييده تاسا او سو قرا تاسا او سو دغايا دليرت كلو سوماليدنا حله وار مالن كان كيغ ايدي سو دغو بعر بعير دشنا ايدك ييد لا شيكايسن اييدا سايد دشاي اييدا سا دشاي ha ye wala dadka jinni ku ridaaya ay soo yaacayaan ha qaade halkaas ay fadhida halkaas aan fadhiya aniga lacag ay socota adiga ay waaliba ku socota waayo dhello ari dhello maxay qani dhello la hadda ma tudhello aniga lacag way socota laakiin adiga maxaa ku socda wallahi filaa bal sawariye inu idoor habab aqli lahayn oo dad xanuunsan yihiin oo dad walwalna yihiin oo dad angarafaati ay yihiin oo dad taariikh la aysan ahayn oo maxaa ku meel taariikhda adduunka baal madaw kaga jireenaysan ahayn waa awaan tabay aayano muqdisho sidana in heela basada wallahi hadda halkaas ku fariisanaya waa harane qarax muqdisho keenaya wa iyaga waxa waxa bixinaya lacagtooda ka soo qaada aba iyaga ku qarxin waa awaan awaanta ugu dara ma waa dadkan waa maskaxda eberka ah kulli garana masaa wallahi ana dii sujuudaysi subaxi marka halka idii soo falistaan leeyahay ii doori dhabicho ilma bucur bacayr ilma ii doori ilma khamraysato inda inda caruurtoodii dhag way soo yaacayaan ay garbasaar kaysa garbasaar ka waa ku soo galayaan iyagoo soo qamaamaya angala Fatimiran waay
waxaas anaagooda la guursanayaayo rag guursanaya angalofaatigaho bada siirooga ah oo hadday caqli leeyihiin aniga halka waxaa fadhiyaa I make money. Yagayagu maxay ufadhiyaa waxay u fadhiyaan maxay waa cawaanimo iyo caqli la-aan iyo baaba iyo waxa maxay ahayd future lahayn mustaqbal lahayn waxba lahayn waa intaa unba iyagu fadhiyaan ey caba iisa arooriya mid baa isaga yeeranaya afartoo lacagu siina yaay daraw maxaa halkan reerahana la soo dagaalana markaasa walaahi ya bilaahi wala iska celin karaa de arma inaan waayo ol bay ku eegayaa lacalatulla caley cawaan noqda cawaan baar bacayr yalla bacur bacayr yalla haway de ha waa haway baati andaa maxaatiin saydan haway ahayn maa qof hagaagsan ba inda adag intuu dhameeyo for life kay si kasta aniga qabiilkayga wax looga sheegay qof intaa aqa tasis masjid u qoray for life kay 3 sano ka badan aan Facebook ku dhex jiray waa aniga Facebook aa eegayay life kay iska da Facebook intuu iyo furaa for life kay inta qof tasis masjid u diray kuma caayeen qof ma baxsustaba waana marka inta meel farist qof Facebook oo qosbood garay maanta raga cayna ma jeni baan qabaa laakiin markay maxay ahayd Facebook aniga aan live soo galo markay halkaas soo qabsadaan ee halkaa intay soo qabsadaan ay soo qoraan dheelo ogayaa bay dheelo ogayaa bay dheelo aan u leexiyaaradaa bocor bacayr fakinka dhilada hooyadood fakinka hooyadood madax maxaa maxay dhilo qoraysin warsiilaya hadda xukun idinku weyn idinku daaweyno habarta siil adag baa la odhan jiray habartaas siil adaka ma shamiita habarta loo bixiyay siilaya hooyadiisa yahay 9 nin baa kortay siil adaka ma shamiita sacaya weeshu ma isku sixir baa hadaan shukaansaday gabadhaydii waxaan ognahay saaqa taariikhahoodii weeyaan ay ku wada baxday waa taariikho cadaabta idinka waraabinaya kaasa habarta u weyntaan magaceeda saa ugu soo qoroban keega saa u soo dhigahaya ee daarinda biicho sayaca sayac hadda dhikar idinkooda dhici waayad seexan weydana bay madan seexan waadaan idinku I am happy because forever waligay xataa istaar ma tagalo ma xanuunsan aniga maskaxda is okay That's why intaas saacadood baa meel fadhiya daldal maaya. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Ilaahay baa caafimaadka siiyay. Laakiin soo aniga waxba ma ka sameynaa Facebook gayge. Ii door indha biicho maxaa ka sameynay? Ana caaya dhilaaleeda. Habartii siilay hooyada siil dhagax ahayd. Aan ku xambaarinaa. yoyoyinkiini ka sii waaweynaa arsida adaka ma shamiita habarti la yiri don't do that sister wallahi really weya sila adaka ma shamiita silay hooyadiisa yahay iyo kuwa kale magacyooda meel ii yaalay fucking bitch ha qaade dama tore nigal ka dilo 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 faracaagi ayoyinki ba taariikh kula magacana ku walatee magacana ku walatee ne dilo iyo sharmo tan ma ku walatee ku qafiifteen ida madax maray
وحي أيوين كود أفرع أقول هاي ده أنا أفكر كده ورينا يدي شيء جاية because بحاول على قرية بعر بعر مركو يدي على ما قصر هاي دقرنين بقلاب سنة هاي دقرنين أجا همس بعر بعر ما دلنا يدي ده يعني لكن مركو عني ضف الصاتري بعر بعر باكو دل الله حاكله حاول قرنا تذكر معي لو شيء جا حبينت لو شيء بعر بعر هاي دلالي أشي بعر بعر باتين بس كسمها يا بعر بعر نو يجري ويل الله لا ويل كيد أشا بعر بعر وأنت ويل كيسيل أدري ما مقبع لقاسية سمعت هذا ولا قاعدة نسا ويل الله ويل كده شو صار مالي مقبع كله يا يوم تاتسو الباب والبو تاجن تاج الباب والبحو تاجن تي وصدا سمعي يا راد نسي لكن دتك حق راي دتك وحويانين دتك يدك بعر بعر يدك قبلها يدك كدري يدك جرسي أك جرستها كاس الله بعر بعير باكو دالا بعر بعير داشي سوين لك قرصة دا واي بايدك ديك اللي يديك قرصة بعر بعير داشي سنة الله ضفرها حال الله ضفرها داش بعر بعير إذيك ها بعر بعير باي دالا وولي بان ديني يعني دكو دالا فرق نما يدكو دالا يا وعلمو بعر بعير وعلمة يا فرق نما كو دالا بعرف عرفوا حلاش كده أنا ولا تفرع ولا ديدان لبورس سدوا مركا إيه إذا كان بعرف عندنا بحال ما شفتني ولا قرين تري أنا لا أرانا تات كنت فيسبوك هذا صار ده شتان فمحي إذا إيه أيضا وحول إذا كشيء بحال بسنة يصير عاد ساك أنا وإذا كده ما بهي سنة أسكرتها سنة يصير إذا كان حال بصدق لكن محاك ربطيني ران إيه الرأي أنت إذا قاعدة ولا بقى ميك أب ماني إذا كسمي فاكن بيتش يدور كريسي تاد ماذر ولا فاكنا ماذر ولا فاكن بقى بدتي الشيخية دي أنا مساعدة كتير أنا حتى إيه كأنا مساعدة كالشيخية دي كتير حتى أنا هي سجودة حتي أي هي ساعتها ساعات بقى داونا السيني هلك هي سفر دي ها ديلا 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 يقول وردينا إساس القرآن كي قرآن عمل aya deba noqda maal baqra noqdo masabooliyatiin dheelo dheelo way ugu soo wardinay ayay ilaahay ma noqdo qayb kamid wardis way ugu wardinaysiin wardis walaani hatta shaqeedina masaas ka soo jafaan dhaca maalinka keega adii sameynayo oo keega halka dhigaayo ya maal ayayoyinkiini soo kaxeeya Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ah, كبعد الأشهاد الله يدي قبنا. توحيد كايدي قبنا. بيت انت والله بيت جاي. يقول انت ما لحقوا لك سوى ذريات سنة هيا. ايه تاربع. انا قريت ايه ما عاست. بعر بعر قانص بعر بعر دي الغرش المحادثة فيسبوك يرجع تمر بمليد معي هذي فيسبوك ده تسكع معي لين كرتان دلوا كبدر ما يسان أقول لك كيف عيدة هيو ما يسان دلوا صغير يا كبير كينا ملاح كينا قضية كينا هبرتنا كل فيسبوك أو ذي ما نسي دلا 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 بس أقرا يسين أي دلا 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 مركز أقرا يا طريقة إذا كل حنا يا لا أنت قف كتير حمل سندرق كهلا حنا هاي يدور إنه بيتشو هبرتي مشاميتها مسيل ده يا حبيبي سلاية هو يدي سي هذه يا كبر ذنبه أنت سأل الله صفقة سأل أبو بكر بعشا يا لك سأل أقول لي شيخ هاي حتى أركو مساج الكتير روسا على دافتا بلا صلاة بيدي تجيه أنا يا شهادة ذي قبنا هنا أنا عاني الدرق ذي كلا حنا هاي هاو ملاين لا أنت درق سوكر تدرق اللي قال لي حنا ما هو ملايسا لا أنت سوكر تان وقف فيسبوك ساق الشان إنا أو دلوا ساقرتان دريق الله إذا كله حنا ما هو ملايسين سو ما هذا دن قبر كس أو فيسبوك ساق الشان وح وح دلوا كبير هذا ومرك الساق هذا مقعد وذا جبته شنب كوكرا وارير بعر بعير قف كلامها لكن أنا أقول فديا رون يرد بعدين تسايدو كلا قدر حلاه يا شرموتو أي أي هبلها هيدا دللا هيد أنا يا دقبل قدم حاجة قلاي دوكر إن أي أي دي كلاي كاس هيد أي أي دي كلاي كاس هيد أي أي دي كلاي كاس هيد ولو مقعد أنت عن شيخ شيخه أسر
saa ugu karbaashaya Facebook arooray si dhalan iyo arooray si dhalan iyo arooray si dhalan ku Facebook ku jira waaye share dhaha bilooyin soo qora ana ayoyinkin hebla iyo hebla ina hebla ina hebla iyo aan soo qoraaya dariiqa marka ki raaya reerka u haari haddaan hurdo la'aan idinku ridin oo Facebook-ga dadka aad ku waalateen oo aad dadka sanka ka galaysiin aydan ka harin oo aydan saaxiga keenin balag baa igu taala baastareya baastareynta dhashaydhaha biijada kooda bacar bacayr oon baa la yidhahdaa markaas asoo tahaya bacar bacayr bacar bacayr nacalad baa idinku wada taala idinkiiyo meesha ka safar canteen makhaaninimada uga soo farcanteen iyo sharmutanimada faki muslim beenahay yes I make money anigoo ma garan waana ma bilaash baa inta halkaa usoo fadhiya war xun i door candheeda u sheeg sheega lacag baan ka sameynaa I make money yes orfanaha keegas keega halkaa i yaala orfanaha si bood garaynaa ah al kombooyinka gaa meelaha la dhigtaan koomba meel dhigaaya kaasaan leh oo fanada 200 oo sano aan ugu talaasheena sibood garaynaya luuqana hala isoo galo luuqa sibaad community commercial isku xirana farbadan aan sameyna meel walba jooga macala ku orfana iska soo dhigo hargeysa ku dhex jiraan leh orfanada noo soo taataawo eh I mean money yes I'm free. Why are you afraid? I sit here. Idar waqa habada saa ku sii. Habada saa ku dhex jirta. Wa taawan haya hadan qanjirinaya sawada yaqaan. Wa qanjirinaya. Marka qanjiriyo ayay sawada yaahaya. بعر بعير ايو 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 بعر بعير بعر بعير بعر بعير بعر بعير حقاوة حذين بعر بعير صايا عدي شوك شوك هو شوك waqala dhigaya mid baa dhagta dhiganaysa dhagta ay faydan dhagta ku faydan ftadan ayaa ka gufay dhagta dhiganaysa silki muka dhaqaa qulmi dhagta baa faydan waxaana baa faydan بعر بعير يا فكن هرجيس على فيسبوك ايغا ايكا ايدي فرا ما انت تدبر ايدي كايس كالي وانا سيدا هبرتين الشيخة مدى الشيخة شيغان ايسا ايو مدى محيه هيدا يتام عادة كوترتا ايو مدى باسكا ساران وانا هالكا سوو دي فريستين مربا فيلا ايدي تاوان ايا بعر بعير ايدارن دبيتو fucking ki hargeysa hooyado un baan oranaya markaas indhaha birriqa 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 sayaha hebertii lama gudin hadeedan ka caagin Facebook dambe oo aan leeyahay toddobada bari markaas ku wada 7 days ilaahay uu cadaabtiigi hadaan ka fariisto toddobada bari waa la gudinaya war waan caayaa waa iskaga tagnaa waan caayaa waa iskaga tagnaa waan caayaa waa iskaga tagnaa
لكن 7 days baan dhiijinahaya waa la sahaya baar baayr um baro la ya mar la markaas ka salaada ku haya hata sujuud oo kor madaxa go soo qaad el xad sayda qablo dofar kilaas aanoodo fu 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 amalay sa dofar oo laas aanood ku dhix jir jiray marka ciyaal ahay baacsano fool kasaas dhiijiray walaa oo message ku dhix jira baar baayr markoo maqalo waxa ayaa nagu sheegay salaadiisa hawinaaya moogta saawis baa ku dhacaya wuxuu rabaa oo maqla markaasu waa gadooma qac rabaa allah bismillaahir rahmaanir rahiim waa quraan baa wanaa akhris waa nitijinaysan maxaa ku dhacay ah wuxuu rabaa bala wax laga sheegaya wuxuu rabaa baa nala ku sheega ii door baa nala ku sheega baa rabaa masaasida xataa ka yaacaya salaadii ku jirabay salaad saawis baa ku dhacaya salaad mar alla markay gafee ee dawaxaan salaad sahwis intuu ku dhaco mucjiso adduunka ku dhacays yaqcayada iskada maxaa loo daynaya waa i war waa ka shaqaysanaya ad maxaa ka rabtaa inaan ka shaqaysto lacag ka dhaliyo idin bocor bacayrdee nin marba qabiilo sheeganayo halkaasaa intaan facebook soo galay saaka anoon cidna haysa maxaare nimaankaa guryaheena jooga eyda ahe bambarka wada xidhan ee bacaha ee idore in hargeysiyo burciyo berbera iyo laga keenay iyagoo indhaha xabajo ku wada leh ee bambarka wada xidhan halalaayo hanalaga soo kaxeeyo oo laa yabaanari abkay habarti in the fish oo dhani ee bucur bacay oo dhani anay ku soo faalasha wiilasha la soo laynahaya war wiilasha waa la laynahaya maxaad uga guban hadda ma guriga ma ku haysad isagoo indha malaxda sida uga daaysaa inta xabad lagu sujuudo maxay ahayde shaqo laga qabanahayaa maxaad u waalan ha facebook ay intaa usoo tagta ugu support garaynaysaa leeda aanay ii sharaysanaysaa ileeda ello waa kana ka xaaxaabihe adaan halkaa dharka xataa biyo idii macabahayo waxaan maqli jiray qolada ahaa hebel biyo uma ka bado wallahi xataa imise saacda ku jira xataa biyo inaan u cabin bogtoodan baasaa loo dilaacaya lama caayo qabiilka lama caayo dadka lama caayo maxaa ku soo gelinaya suwaysari madax cirkay ku wada maqan yihiin iyo samada naagahooda iyo nimankooda waa aniga idiin sheegay masaajidka markay ku jiraan bacor bacayr allayaana xantay allayaan ugu sheegay madaxa kor soo qaadaya madaxa bug salaad buu ku jira wuxuu ka cararaa bocor bacayraa ku dhalay aniga ma ka cararaa dhilaa dhashay dhilaa hadii la dhaho maantoodan farafa ani maxana kama xanaaqaayo bas waxaanahay ceeri cun calooshis ka shawraa xaasha aniga 12 forf hadii dhillo magaalada dhan inta buun qaadatay ku tiraada dhillo bikaws aniga waa lay guursaday horteed 2 sano markii lay qabay ayaana cunug dhala maxay ahayday waa guursaday 2-4 cunug bay la haysiiyey hadda marka hadaa dhilo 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 ii soo qortid aniga ma iga xaxaabine maxay iga qaade waa ku xaabina anigana habartaa iyo waxay soo sheegaa sildhagax candhabaruur dilaay oo dhan islaamii waaweynaa oo qabriyada aaday waad ka soo farcanteen oo dhan baasaa usoo faqahaya kaasaa leeya ina hebel baa ku dhashay markaasay gabadha iyada u tahay ama habrarta u tahay ama walaasheed dhashaa soo boodaysa facebooka way hardinaysaa deg hada facebooka meesha lasaga dhexbaxa maaha waa dhiiggaa lagugu karinaa waa lagu bislaynaa waa lagu shiilaa adoo shiilana meesh ka dhaqaaqay ka samaynaaydoor lacag samey maxaa iga galay waa ka samaynaa yes waa ka samayn maxaa ku qaade iidoor caydisaa laga samaynaa lacag saaka aniga mawduuca watay lacag laguma sameeyo kaasoo kale laakiin kan mawduuca igaa dhamaysta waa usoo jeesta oo faranaan ka shaqaynaya orfana hadaani hadda orfana meel kusoo aruriyo meeshan orfana sida geel inta lagu dhalo maxay ahaydeen islaam walio mid korsanayso haddaa si boodgareeyo oo idinka la dhilo idinka qoray
ريلا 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 لما كان ساقر توحى وقاعدين ماشان إلا ذا كشرته إن إدات كان فروق يهين بينه وقاعدين أو إلا ذا كشرته ماشتن بعر بعير إيش يسي إلا ذا هاي ستين هاي تايون بوقتن بعر بعير مركل ما مركل مقالة إيه قف أركان عادية شارموتو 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 سوى ذا قرة هي أو صف سوق لها هي وأنا دد إلا تكشرت وذا بقى فروق هاي ستين يجين بيرني وقاعدي مركاني بوقت وين شقا كقبص شقا يا كاس شقا يا صوت فهمتي شقا ذا وين قبص ذا فيسبوك نعيد دي كتير السمارة ساقم حالا وصل وانا ها كجاي هو بخير حي كوتر هي ولا بلا لا في سويا فانت اخوت سهل باك كفا عايا ماشي هذا ذاك الشرف في شرموت الشرف في والله بروح كل ساعة بقول هذه هو يا ضاري يا فاكين دي أقل كينو كده سنابا هرجعي سو فاكين بقى كده سام فاكين هرجعي سو أقل لقد الله يستو أو سو ما له وحي كحسد أردم بقى وصو شقتها يا نين على نيك يقول يسكر يستعجو هرجعي سو أقل كويل هل كام بالاتها ويا دي فانكاي فاكن كي هرجيسك هروني سامو تاج مكرا هل كا تاجا حقو كو يالا غفاس فاكن كو كو يالا انجريس بعد الصيد ها غادي ما 70 سدان دايو هادي عبيه غي مدلين هذيلان قحين هذيلان قحين باه ورابي جاي ما دارين بخ تفوق البخ هرت أبكي دل أدنى وعرفت آه هل كان نبي أكتر هذا سنين يا ناق لا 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 بأكتر ما شامع نكا لاس نيم كسوق قرن ده نكا war waayde fadhina waayd ku wada ila aad isu joodid walaal aan ku deynay anaad isu joodaysaa because ana kule tomorrow waa soo galaya shahaadada aad ii qabana hati hadda isu jood sanay maxaa facebook ay ku dhex fariisiyay ana maanta dalkaas ay fadhida aniga lacag bay ugu dhalinaya waa ka shaqaysana aduna sida aygiiba halka ay soo fadhida reereba reloy reloy tamar kale ma jirto waa gabeen tamar kale hadda sharmooto isugu soo aanu sheekada sharmooto sharmooto silayo hooyade waslaanti la yiri isaaq barankiisa islaantay ka farcame mashami mashamita silada kale yiri mashamita silada kale yiri ايقال ايه عبد الرحمن تور باكا درنا ها او ياشود فها كلا دالي ها بارتي لورينا هيا يين ها بارتي لورينا هيا سيل برور مروال بوان قاتشيرينا هيا وين سيدة ايد اصو ياعا سيدة ايد فايسبوك اس وين ومانت دمين فالا قانشير ياون لو حاسوا عارقاس حيين أرسايا أي أي دش إن هذا بيتش هذا كله بيت بس أو بودي مكان سو أرضي هذا ها أرضي
hooyaata hooyaada siil qarmuna badoowada ahayd ba hooya ahayd ee shamitada siilka dhagaxa lahayd ka soo farcantay wuxuu aabaha waxdiisi waaye hooyadaa inta haddaana ay timaadid lifekaaga soo gashid jarmuuta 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 kuma soo qorteen bb wall baa taa carabtina xataa waa idinka carabtantay idin jugayeen oo naagayda ka wadabseen beeda ka tageen bb wall xataa waa idin markay arkee meeshan ka durduura halgeysay ka durduuro ka durduuro naagaa yaal markii la yidhi oo bb wall bay carabti inta yaabeen afka saareen hada albalaatu lmuslin oo baladu lqaxba xataa bb wall hada balad albalatu lsoomaal taa berbera albalatu lqaxaab mush baladu lcaadi hey ay wada yidhaahdeen subxaan allah ay carabta xataa wada tiri idinka carareen baladu lqaxaab carab ba xataa yaabtay dhagaa qabsatay subxaan allah hal hada baladu lsoomaal somaliland shuf shuf marba kullu yasharamota shuf ma fi albis kullu jamsu yashufu jamsi bawadayaade baa wada yaacee walaa xataa carab marka laydma xamaana xataa ma garanaysin habartii waalida ka wasa naagaa io door madaxay ka bukaa ar maskaxday ka bukaa shuf samiin unbay wada yiraade naagaha buurbuurane xataa dhablaa dharka ah hada samiin shuf ma fi malaabis caraba u yeerana adoo faki kugu idaar dhabaysa soo yaaca habartii uga sii soo yaaca ma fi malaabis carab xataa intuusa ka yaabo subxaan allah hada baladu baladu lsharaamiidiin wdkorda indhabicho sayaa sharmuuta eeda sharm eeda sharmuuta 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 dedededededede yalla alla kan waxaa u malaynaa kan waxaa u malay kan faras kuu saaran yahay iyo iyo kan in calaamad casaankaagu saaran tahay sileeya hooyadis ayeeya u taa u malaynaaba waa wiilasha kasoo farcamay waa sakraad labadaas nafta ku wareeganaysa nafta dee silaayo haday sil dhagax la odhan jiro nin dhulbaanti intuu koray wuu yiri saciya weyshu ma isku sixir baa kii kalena cabdimadow ha ya taariikha hadday sidaa idiin wada gasho boor waa hore idin gashay maanaa boorta idinka baabiinaaya war siciya weyshu ma isku sixir ba ma haddaan la baayo ma haddaan gabadha idin shukaansada ma haddaan waalidiintii iyo ma haddaan walaweyn iyo waalidiintii wasa habrihii dhilooyinka ahaa oo ii door oo marka gabadha dhilanaba lagaga dhalay suuqa gashay hadhowna shukaansada abarta ninkii ka dhilaysan jiray iyo gabadha uu gabadhii usoo shukaansi tago aa taariikh xumadaas idinku soo dhacday maana anigu taariikh xumadaydi geliyey hostariga idinku qoran tahay dee hostariga facebook bu dad leeyahay intaa gashaan aa dhilo qore yaa ka biyo kuu kabanaaya marka yaa biyo kuu kabanaaya cidda biyo kuu kabanaysa waa ayo facebooka gale qof dadoo meel dad haystaa gale dhilo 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 cigaal hooyadiis iyo cabdiraxmaan tuur iyo islaamiya waxaan ku yiri taariikhda facebook bahalka sharmutonimada kow ku galay awlaaday ka farcameen magacyadoodiiyo saddexan bahalkaasa usoo dhigaya yaa aaminsine yaa ka qaade dhillo haddaad tiraahdo konton dhillo oo taariikhda ah anig hadda aniguba dhillo dhilo dhilo ay soo qoraysiin konton habro oo cidihiin yaantaas facebooka sidaa usoo laba dhigo
aan taariikhdoodi saa soo saaraya markaasaa wallaahi bilaahi ashuun galaysiin maxaa qaade maxaa sheege yaa biyo u kabanaya yaa taariikhdana biyo u kabanaya inuu dhiigu idinku wada karaana waa saas facebookgaga sidaa u camirnaado saas nin kuu sujuuday bay ka dhigantaa nin facebookgaaga soo galay waa shaqa ka qabatay wuu kuu sujuuday bay ka dhigantaa waa ii sujuuday wallaahi waa ii sujuuday eygaygii baa tahay baan ku halkaasaa ku jiraysaa naagii baa orday xamil waaye dhikar baa kuwada dhuftaa umaleyna maybe the go ambalas taken ambalas something awe naagii meeshan yaa cayay door ambalaa baa kuwada dhuftay laba nin baa ordaya mrg war inaa shan kun gaadhaanaa rabaa habartiin i odaygiina aa meesha keentaan ii door cashar baa idii dhigaaya dadku iyagoo idi haysan oo idii soo socon oo shaqa idi ku darsanin a facebook qof qofa dad ma qabsanaaya oo dad iska celinaaya oo toobi kale ka hadlaaya waa soo orde dhelo bes waa soo orde yaabiya kuu kabanaya marka dhelo halkan ana ka haynaya makhanuud sharmuuto dhelo ayadaadi kale kii kale ayadaadi kale kii kale ayadaadi kale kii kale ayadaadi kale kii kale ayeydiis nin ay dhilo ahayd heblaayahaba laleeyahay oo hooyadiis ay ahayd ay dhilo ahayd waa nin ayeydii dhilo ahayd oo hooyadii dhilo ahayd oo walaashii dhilo tahay oo fakin inta loo furay rag muslimiina oo laleeyahay soomaali waaye ay u wada dhilaystaga oo kasoo dhilaysanayaan acuudu billaahi min ashaydaani rajiim adaa waa isku soo jeedine aan kuuba jeedin daaan kuu soo jeedin isku soo jeedin waxaa leedahay dheelo waxaa leedahay bucur baceeraa idi dhalay waa idi asturi jirni waa idi qari jirni waxay oran jirni nagaa misaa ku sheegine dadka way naga naxayaan iyaga inta dadku soo dhaan ku dhahaayo soo raadsanaya mini hadday bucur bacayraha anaa ku qarin jiray samaayahaad lahayd waa lagu siin jiray waa lagu qarin jiray markii lagu qariyo lagu aamusaa waalata facebook qofeeda soo galaysaa hooyo weeyaan qofkan hooyo anaaya maxay ahayde hooyo hooyo sheekadaas maane waxaa aray in alla inta habar ii doori safka soo gasho in alla habar ii door ah siilaayo hooyadii soo siil dhagax ahayd baan ka bilaabahaya waxaan rabaa idoorku markay in yar sii shamsaasa facebook shamsaasa shan kun oo kale ordisa inay iisoo doonato masaajidka xataa ay kasoo cararaan allah masaasaa la yidhi hoogayoobay waxaa la yidhi siil dhagax bay sheegta deeqa siil dhagax bay ka sheegta warta halkaa masaajidkay tagee wayga soo habaareen aniga haddaa siil dhagax iisoo habarta habar xun qabxeed ahaydo sii ladaka mashmiita la yidhi aniga haddii laisoo habaara habarkeedu miyuu qabanayaa habrihii isaaq oo dhan oo dhullooyinka ahaa haddaa aniga facebookooda magacada soo saaro laysoo habaaro miyuu qabanahayaa wixii habar ii door oo dhillo ahayd oo raggan wadanka hadda madax madaxda sheegto wada dhaay wada dhaleen ee dhullooyinka ahaa brusdayda aniga waxaa u samaynaa oo keegan brusdayda meesha usoo dhiga waxa weeyaan raggan hargeysiyo birciyo berbera ka taliya niman dhulbaanta baa wada dhalay hadday cigaal tahay hadday cabdiraxmaan tuur tahay hadday siilaayo tahay hadday muuse garaf tahay waxaasoo dhan dadkii fakinka hargeysa ku dhashay bay wada ahaayeen fakinka hargeysa dadkii usoo shaqo tegey ee maxay ahayd markay kacsadaan usoo aadi jiray hargeysa ayaana wada dhalay waa furuuqdayadi habi brusday baan leeyahay dhulbahanta dhulkiisa baa la haysa wacal anaga aan dhalay oo hargeysa kusoo dhalo fadaroobay oo ciil qaba aa kusoo daf dhahaya raggan oo dhan meesha ku jira kulligood waa raggii maxay ahayday hargeysa fakinkooda lagu wada dhalay waa raggii reer hargeysa waa raggii daarood aba raggii dhulbaanta aba raggii hartiga ahaa ay tuuin xoolaha ka dhoofsan jiray berberaha raggii aqalkan fakinka ka tumanaya baa wada dhalay
وعداشي فاكينكا هابي بروس داي بان لها كل قدنا مع الهويوين كود قرعيه دو دي سيدا ودالين تاريخو دو وحي ودنا انتا كيقا فقرا لها هابي بروس داي وانا ديقا ايا وايا دا اسكو كي سوچي دي انا قو انتا ديلا هالمر كودا اسكي جاتي جيتشري فيسبوك يا دور شري ريلا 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 اقام حابي يا ريلا ريلا لها ايا كالا وحوصة ميا دا اسا اسا قبانو في ايلينا هيا اسا قداو يلي سمحا قادي ناسي لا يهو يسل داقح بي هاي ما هي هاي داي إلهي بلن كي برقا كعا عبد الملو لله بر وكتو منا هاي لله هاي هاي داي سلاي ساقو داي وحان اودن تاريخان هستريقان اودن وا وحلا يدي هاي يوبوغ ودو كو قرانو ميلي دي يالا قف با انتا فيسبوك يدا صوماليين انو قوا با يدي اقانا لكن ان بدن با يدي اقاما سو يدي دول قاتا فيسبوك يدا قبنا صوماليين ايان تاريخ دينا اقون ايا انت كل ولا عايده وحليدي انت واعرك فيس قف حقا نيجي كعي تمايا فيسبوك هي كعي تمايا راح اعرف لايف كل كوتش قف كل وقف كيون بو عينه واس لما جعي قف كل عينه ها كل عينه ها كل عينه انت اردا انت اردا تذكر دنو عينه عمرك تمام قف قف كون عادي وما علينا اسكيك لو عينه واحد خلينا بقى بسرد حنا نقتل واسكيك لا تقو اوا ما به لكن سيدا سوكر انت لغو سو فريستو هادي رون اي رايت انت لغو سو قادو ان ابيل قلن ليدي ديدو يا تاريخ دينا عشر لديغو واكا هرايسين داتكا واكا هرايسين ما كما سو ديرين اسين انا بقولاتا ما انت هاد فيسبوكو شتوما وعيمانا وعرف دونتين افكايغا والله مدن بينيسي سوريات سنين مدن بي Soomaali waxa la yeynaa shan daad ka reebo sharci ka ma reebo Soomaali oo afka dadka kaga adkaan ama gacanta kaga adkaan ka ma leexanayaan way maane taariikhdana ballan waxa ayna ilaado odaygi hebel aha ilaaki u sareeyay ilaaki u hooseeyay ee maxay hayday inuu ku dhaaranayo oo ugu wala oo ugu bilaa inay fakan kaarkaysa nimanka isaa ee mas'uuliyiinta sheegta iyo kuwa maxay hayday maamulada sheegta nimanka waaweyna kullu dhulbaanta wada dhalay cayaayaanka yar hadda kacay fakinka ka soo baxay ee maxay dhulka orodda facebookyada fanaal lagu soo siiyay ee markaanu facebook la dhilan oo soo qorayaan kullugood waa inda inda iyo waxa dhalay in maxay hayday inda inda qaarna inda inda dhalay qaarna waxa dhalay nimanka Hargeysa jooga horgalada ee dhulbaante kullu iyaga wada dhalay waa garacyada wada dhaleen ar dheere baa iska qaadanay hay imada isku dheen ee baan qoreyna because wa furuqiyada dhaleen naaga isaaq ay wada dubeyeen sadankii sano u sii dambeeyay caruurtan dhalatay waa de noocayna indhaad ma kula taayna indhaad oo sadan ka yar dhalay wa qalaal ba orday midka kala dhulbaanto meesha u soo shkuun rag kan dhulbaanto argalada nin aanag isaaq dubeynin dubeynin wallahi iyo billahi iyo talo inuu soo ku jireen oo aan garcin oo aba aan ku qaadan oo ku asturin saladihin aba aan maxay ahayd aan ka cararin oo mid kale oo reer kale aan siin inuusan ku jirin ha inda indo maanta la isaga bixi maayaan kuule waa ninkii caanaka laga cabo ninkay caana ka daataan weeyin ninkay caana laga daadiyo ii door indha biijow waa ninkay caana ka daataan ii doori ocor bacayer haddaa maanta idii ka baxo oo baridii ka baxo basaa dambe idii ka baxo keke iigu yeera habartan wase awoyaashiini iyo taariikhiyiini iyo habriini wada qaxaabadaana waa keenaya waxaa facebookayga ana ku jiro idinka idin haysa bashar mato isoo qorsa kaliya mama inta gabar soo gasho waxay oranayaan waa dhilo walmay wada koray macruurtan ay musaqaraf iyo maxay hayday makhaaniidan ay fucking Hargeysa lagu wada dhalay oo garacyada ah oo is ogina garacyay yihiin oo is ogina makhaaniid yihiin oo is ogina fadray yihiin oo is ogina dhilo yihiin oo is ogina iyo la tahay oo isaga abahood inuu wax daranahayo farax daran ku soo dhashay oo la qarinayo maqaar saaraayo
وانا دول بانتاي دومنه فرع فرع باليدي شيغايا هبل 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 عرو دلا ليدي شيغايا ساو كلا دلا شينا ليدي شيغايا لو ولا اوغيا او ليد ولا استورا او هاي سو قري او هاي سو قري دك ديلو شرمتو ديلو يلا شرمتو ديلو اسو قريسي يا وحكا قاده يا وحكا قاده ديلو نيمي وحكا ديلو باليلا ديلو مخاي كو تاري هاي كو ترى دلو بلاش يعني هذا دلو ترى ديك على فيسبوك هو لعب ما أنا كو كرباشة يا يدور واحد اللي جري هذا واحد ساقلي هذا المشروع بعور بعير بعد علي بعور بعير الما بعور بعير بدنا واحد علي دارات فروق دي سوية وانا ما كدارو مركي أقان ارجع صفك انك كسر تنتان عرور تودي واي بدنا وذاك بعور بعير كذي دي سوية كسر فرعمه oo waxaan ku jiraa islaamo islaamiga dalay mid walba wax ka soo jeeday wadan gaara ma daday wadan gaara what's the purpose de kula ka go ya la wale darius ka go ya la ka go ya la wala happy birthday ma have virus day ba ta have ma have anu wa ayo anu ma na xanaaq sani ma caroodo ma xanaaqo laakiin wa shiila ma shiila haya maanta waxa loo shiila haya saaka anoo mowduucyadeeda kale iyo danaayada kale ku jira oo baba leeyda inda inda arurti suun baba ay u soo waalatay yaa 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 inda inda inada gaari inda inda inada ilaaba kugu dhaari inda inda baan haddeed baalka maxay hayday hal meel uu ku aad naga kala yaree waxan yaa ku soo faafisay inda inda kala yaree inada gaari baasha marka cabti qabriga warti ka sii galin naga cel oo ragana oo naagahan wado mar ilaalma kaas la saqaantay xuluulun siin hadhow hal cunu ku dhalaysiin ku dad ku sii deynaysiin ee arga cade waxa naga yareystay wareer hor galow dhana xale in ma daree waxaan kala yareeyaa kale hadaa baaysiin oo niikinaysiin nikaa xalaal ku niikiya laakiin xaraan ku niikinina inta ku niikisna ka qararine deeda waa kan facebook baan uga baxsan weyna wana halkaan ino fadhiyaa facebook bay fanaanaga soo yiraahdo waa waxa wada dhashay idiga ku hadda toban ka horgal hargeysa ma ahaane niba kale ilaa cigaal ilaa cabdiraxmaan tuur ilaa yasiilayo rag dul baantaaba wada dhalay rag baa dul baantaaba wallaahi iyo billaahi iyo talaa wa magacina waa dhaartay rag dul baantaa weeyaan oo farqnimo ku wada dhashay ragii farqnimada ku dhashay furuuqday sii dhaleen iyo oo gabdha iyo wiilal wada ah أنا يا نسورة الثنايا شارموتا ورد الله يمكن وحن واوحي ويلاش على المدرة هذا الغير واحوا عرفت أنه يدد هو ذا هين وقرعني ما هو ذا نقضى يدين قصفنا لكن ديب ما ذا دون وري دون وري وحن سمعينا هيا كيقين واني دي هيا كيقين واني دي هيا محايا هاي ذا شهادة واني دي قمان هيا de nikaax baan jiri kareen nikaax habartooday waa isfuulay waa kala xarareen nikaax intee laga keenaa wacal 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 un baad si ahaanaysiin wacal baad ku bilaabatay wacal kii un baad tahay adoo wacal ah oo wacal nima ku dhashay waxaad maxay muxuu kuu taray hadda nikaax muxuu kuu qaban hayaa waad weynaatay wacalnimaad ku dhalatay that's a set anaa ii sujuudsan tahay halkaas aya fariisat facebook aya camiraysaa anaa ii sujuuda aniga anaa kule car facebookaga ka bax wer wer halkaas aday fadhiidaysaa
ور كبح ويل كاغان حنين دلو سيو قرييو يو ويل كاغ خوري محي هيدي دلو سيو قرهي شرموتو سيو قرهي وماشا يفر فردية ور بحا ور أنا عيدي له أنا عيدي له أنا عيدي له ودي سجنسي ودي شقينسي بكافصاني داوشا هذا لعقبا يغو سعطا بيتش موشين عادي غو كلي أنا يقول كلا بلا معنى كوكو فردنا يا هاي ماي ميك ماني أنا كلا بأربع هذا كلا أنا أشير كره خاصة بتكو شير كره نسا بأربع هذا كلا أنا أصايره كأصايره هم كأنا لقى عينه ياده كوا صلاة دي كتر حتى صلاة دي كصوب حيا كوا صلاة دي كتر حتى صلاة دي حتى كسرورة يا الموقت جدا جدا عادي يا ماهي هو السلاد ده كتر حتى السلاد ده كسور ده يا سيك لا شي سيك مادر سيك سينجل مادر شي سيك كودا Wada. Am I sick? I'm not sick, Amia. I am happy. I'm not sick. I am okay. You are a bit sick. You are a bit sick. Bit sick, but. Tell them bit sick, hon. قف والا ما داوان لايت اني سوغرا والا دا قف والا يا داودا قف والا والا قف والا باب ويلن يا با وا وا ايغه وا اسك سي سوني ادي لفتيغا يو ار سيك بيتش واي يو ار واي يو سي ماي فايس هاو تش ايغه سو ايغه دادو مير قبتي وا مير قبا وا مير قبت دا مير قبت هدا مير قبت اني والي سوغرا سي بيتش فقال بيتش يوسف عمر هذا يا فيو ذا محاني يا داوني why you see my face fucking hell صعور يا بيتش يو هاني يدلها كرباشا يا إلى آخرك سوقفا يا وريا من ويلي إلى آخرك سوقفو يا ذا why أنا في فيسبوك يا ذي بقوة تاقويني waa taagwayna facebook yadeeda maadaama facebook ay u soo taagwayna ayagu cid wax haystaan askar xuno makhaanid oo bambar xiran ay u doodayaan war bambar u xiray qofkan ha ka galay bambar ma xiray yaa waa soo wada doonaa war rum intee jira waa gubanaa ga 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 maxaa gubanaa askarta Soomaaliland ماشا يكو حرام بوحي واتاقان بامبر ترسي دان وده بعاي خديقين محاك هاقل اوغو دولي مارك بامبر بايكو ده حدين ترسي دان نماكا سيومالي لانا يرقايسا ايو لغا كيني يبرعو ماشا يكو حرام ديري دان وحي خديقين وده بعو ما بباسير بايقبان ما بفطلا هوران نبرا وغسيو غارين ما I don't know نولكي داو حيكا ديگي وده جيدو موضوع با واتي الهاسي ساوه ده ورده مر الله مركا انتا مقلين بي ساوه ده ياعي مساسي دو كوچري الله غانيقا اي دور بانا وغايا باي اسكرتي وحلقة شاياقي باي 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 مفتالي سوفايو ده ما كينتي مركا هوران مت فتدي سفيا ولا معاو كان ويد بامبر سو حرام دلا ماركين بعضه لله اورانه شيز شرمو شيز دلا انت صارنا انا سوجا وي ويل سينجل ماذر ها هدان سينجل ماذر هاي يا هدان سينجل فادر هاي يا هدان ميرج هاي با انت اسكلي قام تقا يو ار عمر يو ار يوسف عمر single mother انت وكو دبينا يا هاها قلي who cares your support single mother fucking bitch support your mother is your children
fucking hell حاجة قصية سنقل ما در معابا شين دريان كاقيا وعلمة كسو خلا تور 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 مدب ميل أردايا كاسا أنا يسورة السنة I keep my شين دريان بروفسورة شام عد باي دكتان عرور طيب 5000 بومتك يقع تامشان Can you see مقراري ها قال دان سنقل ما در أنا عاقب اختهوي ما عاكا بوكتا انا عايش ما يتشندر عند جرو اب وهل بايسو بناي سبحان الله أعوذ بالله الباب كوي انا غفر انا غشم ببناء كاس ريان نحن هنا لسه يا ابن وانا ها قاعدة يدور ميل بالا سارة ولا دلالية يوار شنقل ماضر كاقا ديكت يوار شنقل ماضر وكاقا ديكت get your marriage so look the wife انت راسي ناك marriage كره fucking bitch bitch باقصو دونان عيا bitch باقل بيتش بسورة تنا يعني ما أنت ساسا أورفع كوري ما كشقي تمارا أصلا غنى بس انك ما كشقي ما سلن لا سنجل مال والله نفط قبطة نفط وحزاي سيكين عليين تدويدين عياد وحاد براتين انا ناقا هالكا وشو فريستين وحزاي سيكين عليين تدويدين وإذا لا القرية وإذا لا القرية تدويدين با وحا أصور ديقتين نين منين باطا افتدى بحركات اياي mane baata duba duba u baanta wen lagu dubeeyo dube dube ha sala ku qaqsanaysa ninka taa muxuu yahay haya ربي بقى تقانا خنويدنا يا ربي برسعة خنسيو فاكن بيتش كلاهير كبح ميفايس خنويديو يدور باني عميال سارة رق ياناغو عربا نماكو فتلا نبي دكوة دلوه يدورو بامبر كوة دحيران عربا رق ياناغو ناغا هاني ياناماكو بامبر كوة دحيرانو يدورو فتلا نبي دكولة عربا ينا عميال سارة waye iyo adoo boo socon bay ku staf ku soo aranaya meel baa taagan yiin daf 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 bay ku soo aranaya ragan debi dalaho idoro ku masajida ku jira xataa baambar baa u xiran allah akbar markuu yado dhuusadu dhaw allah akbar dhaw arqaroma kale tuciyo u yeedha baambar baa idii wada xiran baambar ku masajida ku jira idoro xataa markay foorsanaya markay xadiisaya baambar baa wada xiran allahu akbar qab markuu yiraahdo dhuusadu dub
saadi waan ka jabtay dadkiina waa waswaasiyey waa jaffa wooyey oogay oo bay haddaan idin kaga yeersinaade habartay qof ma dhalin habartay qof ma dhalin baayadeere waruuxaas wax ayna afingree af soomaalina chacha bixuno afar xabaah noola soo ordinay shame on you fucking your fucking ku dhala shame on you bitch bata qof meelooda meesha kasoo nicilayna maxaa u nicilayne nicilooma baahana aniga facebookiga qofkii soo gala right iyo lafti baan saacada laga bilaabo saas ugu kala jarahaya qofkii edab dara wada dadko dhan maahe qofkii edab dara wada waayo iyaga anagaba u socon oo danaaya kale ku mashquulsan dalaq waa kaga dheg silaayo hooyadii ka waran silaayo hooyadii sil dhagax aniga dhila ii soo qortee silaayada hooyadii ka waran bal macooyda walaahi bilaahi shaqa qaran rayd iyo lafti ana idiin galaaya haddaa idiin soo noqona 5 million taa idin kasoo baxo idiin soo laabana markaasaa magacyada islaamaha saa usoo saarahaya heblaayi hebel aabihii heblaayo kale aabihi kale sheekh hebel hebel heble dhaladii tii kale saas ahayd habartii kale saas ahayd habartii kale qabxadda ahayd dadadadadada ilay kaaga dhigtay shaqa idin ka qabanayaan sharaamihin odayaasha kuwa shaqyada ku jira masaajidyada ku jirana intaa u wacdaa u sheega bambar baa idin wada xidhan waxaad tiraahdaan halka naag baa bambar xataa kuwa masaajidyada ku jira xataa noogu sheega waxaad tiraahdaan bambar baa idin xidhan beelayin magaca rag maxay yihiin rag baa khaniisiyada idoor rag male haduu rag leeyahay fakin aqalkooda lagama dhiseen idoor rag male ragga kale xiniyihiisu daba raacaa kaasuu daba socdaayo markuu daba socdo ragga kaluu daba socdaa xiniyuhuu waayo qof intuu facebook fariistay wax ka sheekeynaya oo intaa usoo gashid ma iskaa qabsan kartaa see ula qabsanaane qof facebook isintaa galo hau facebook waa galaya qof kale facebook laakiin aniga mawduuca markaa socdo bas aan ka qayb qaadana laakiin mawduucaan socona intaas kasoo qayb qaato dhelo odhelo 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 oya wax ka qaadeen maryaal yaasin cismaan yaasin cismaan aan kuu sheegin cismaana aan kuu sheego keega wacalada maanta la goynayay waa maqanayd maad joogin hadda dhowa lifka soo qabsata faraqyadii bocor baceer iyo ingiriisku intuu soo degay waddanka somaliland la yidhaahdo dadka garacyada ahaa ee dhalanahayay ayaa keeg baan u sameeyey brusday markaa garacyadii 77 sana laga jooga xilligii garacyo dhalka waddanka ku bilowday meeshan hargeysiyo burciyo berbera waxaa arkaysaa niman daqaaqulay oo caytama haya oo balaayo ah oo facebooka ku dhex jira oo facebookiisa dib markaa u gashay hostorigiisa aaba naxaysidba oo dadka sharmowta usoo qorahaya iyo wiilal yaryar
oo maxay inda inda iyo nimankan horgalada ee dhulbaanta ay dhaleen caruuraha ay dhaleen ee fucking ka lagu dhaleen saaxiib hey birthday baan sameynayaa ana ku soo qabataa yaasin baan ku soo qabanayaa birthday-da keegi baa la jarayaa keegi wacalnimada 77 sano gaaray ee qayhay meeshan dadkii bocor bacayr ka soo farcamay marka keega in la gooyo haddaad gasha ku soo qaban haddaad raadi soo qabo soo qabo ku soo qoro yaasin haddaad doonaysid keegii 77 sano faraqnimadii ingiriiska faraqnimadii uu ishaaq wacaladi kasoo farcamayo oo 77 jirsaday keegoodii baan goynayaa I don't care aniga hadday hooyada ahayd I don't care hadday hooyada aabaha way dhaleen aniga aabahay kaba soo jeedo hooyadayna kaba soo jeedo ilaahay aniga dhaleen alxamdulillah farac ima gelin maxaa sameyne aragtay maxaad ramadaad wax kaga gudan mid ba hadda naftu kasii wararaxaysaa wararan midba hadda naftu sii haysaa halkaa dheelo oo dheelo finaanad gaduudkii wala gabadh dambe oo soomaalida yaa wala gabadh dambe oo soomaalida cayaar intaad facebookgeeda ku gashay wala ma caydaa cashar anaa maanta idii dhigay waa u jeedin ninkaas jaamac last namekiisu yahay iyo ninkan kale oo maxay ahayday nasr ay ugu qorantaa faraska saaran horta caawa magaceeda waa bedelanaysiin waa ogaa waa ida aqaan aniga kuwa badanoo jafay qaarna facebook waa ka haadee oo waa balogan waa iga carareen qaarna magaceeday bedeleen oo dadkooday dhinac ka raaceen wallahi inaydan qof dambe naa gabadh dambe oo soomaaliya halkaa usoo farisanayno caayen oo dhin la dhahayn saa waa islaanti sil dhagax isilaayo hooyadiis caruurteedi weeyeen labaduba midna wiilkeedaa dhalay midna gabadheedaa dhashay olred waa la isoo dira silaayo hooyadii silada kamasha miita habartii la yiri ayaa caruurtii kasoo farcantay waaye marka dhib male hayada hadday dhalaysatay dhan wari waa dhacdaa maxaan ku samayn karaano hayada oo dhila oo aakhira aadayo inta dad cayday la wareejinayo facebook gasiilkeedii I don't care da way dhacdaa maxaan ku samayn karaano hayada maana sharmuta ka dhigo siilkeeda kala qaaday hey ana hayada ka faayiday aniguda kama faayidin ida maa ka faayiday kama faaydaan wayida ayadaa dhalaysatay ayadaa niman dhulbaantaa doonatay hadhowna waa la dubeeyey taariikhda ayada hostrigaasi u gasha marka away dhacdaa ana waxba kuma qaban karo anaga hadaa dhila iga soo qortadi adoo walaashaa dhila tahay ayidaa dhila tahay hooyadaa dhila tahay dhilaniba ku dhex jira haddaa dhalayso qorto maxaa iga qaadee aniga maxaa iga qaadeeba horta nin ayeydii dhila ahayd oo hooyadiis dhila noqotay yaa ayeydaa baa dhila ah hooyadaa baa dhila ah adigii baa dhilaniba ku dhex jira because waa soo farcantay farac sharmoodnimaa ka soo farcanta ayeydaa hadday farac sharmuto nima ka soo farcantay ani maxaa kuu qaban karaa waa dhacdaa ayeeyo dhila ah saaq way ka timaadaa hoo bariska ayeeyo dhila isaaq baa yaqaanay 500 sano ayeeyo ka farcantay dhilanimo dee bocor bacayr baa lagu yaqaanay anugu isxaaq odhan maayo isxaaq caruur ma dhalin maxaa kuu qaban karaa marka sorry
يعني وايد الشيء ده لا وهاي دي كحا إنه كنتم وعلى إذا كده لا يو نما كدول بانتي غري هاي دي وفديا ناجي إذا كده دبي يو مركا خمرة استان باي ناجي ندبكو قراعة أو هالكي ناجي إسنك إساق بابا صدق حنين أو كلا كرا هاي دي كأنا هاي دي الشيء جينا بقعد يدو دي نصور دي جينا مركا ما إذا كده كدون تاي ورسدي أو فيسبوك ما إذا كدون تاي ورسدي qof halka askar baraysan iyo dad akhlaaq darri dhulka la wareegaya naagi iyo maatad iyo furuuqdi yar yareed baa isku soo gurtay facebook ariga bay soo doontaa hello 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 aragtay maxaad oran meendhaad wax kaga jaray odayaasha masaajidda ku jiray markay foorsadaanba qub masaaq baa la yiri masaaq baa la sheegay ma buur baa arba ma wixii baa saabaan ee lagu sheegay buur baa allah baa la qarin jiray ولكن يجب ان يكون هناك شيء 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 يجب ان تاريخ دي سومالي او شيء يجب ان يكون هناك شيء يجب ان يكون عيدين حرير حمر بعد وميل يكون هناك شيء يجب ان يكون أنا تاريخ دي أنا يكون هناك شيء يجب ان يكون تاريخ شيء يجب ان يكون على قبلوه وشغله قبلوه على قبلوه ما قرأ دي ما بعرف عارف أحكوا قرأ الله قدو الله وهاي جاي الله وهاي جاي ما كوره وهاي جاو جا هاي اللي أنا رح ما يدي الشيء جا رح ما يدي الشيء جا رح ما يدي الشيء جا سلل بايرك كعيدي حلقة عطين سامعه كلام فيسبوك وانت عايزين اجل السين ولا دينين دول بحانت محل هذي النايا دلو هبلاو دلو هبلاو دلو ده هاي سان يا دلو نمو مال فرح وحول بلو بيني دلو نمو هرجاي سك يبرع يبربر كصوب حدا واحد دلو يستا ولا لا يا بس ماشى والله دلو يستا تجاوز فرح وهذا في قا فاكين كهرجاي سك يبرع يبربر وها أقل كيف فاكين كاها هرجاي سي بريو بربرو اها ما أقل كلو اها ما يلا قفك ما يستو وقف بالآذن ومع السوق يا ويو تقولي هرجاي سي أبا يا هاي والله قد الله يستو مركا إن إريغان دي الله نمو أعدادك فيسبوك يدين إنت هلا دونتا أوران يسين واهبل واديلو هبل واديلو هبل واديلو دونان يسين لأن هذا هو الذي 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 iyo meel lagu balowo iyo meel lagu fadaroobo meel ay ka timina waa hooyga Hargeysa alaaba farac fadaraan farceedii leh aa facebook ayga soo gala dala ali haysta waa imaare xaaladaha dhillo what happened I am fine شرموت الهوي جدي يا قب حدا با حالك اي كسو فرعنتي الفرع اذا هيد يا وا حالك هرجيسه هوي ده هوي ده فنك لو يقان افاسق نمد يا دلا نمد يا قحب نمد كو عام بحداي سبحان الله ورما ميل ودن كو عام بحاي شرموت نمو يا دلا نمو يا هوي فنك يا هوي فاكينكا aadad la challenge qaadi kara oo dad intay la soo hor fariistaan ayagoo wax ka sheegi kara dhalinyarta Soomaaliyeed taariikhda aan idin sheegahayo waxa weeyaan dadkan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ka imaanaya